السلام عليكم سود هذا خيارت هيدا سود هذا خيارت هيدا يقول قالي قاه حلها يا حلها يا عاوة أما مانتا أما قلبتا إلا إسكو أختي من هنا فرت سود هذا وسيل باحترام أو إذن له سلام وناكسن كل ويد السلام يا كسود هذا لايف فيديو جيجا صاحبي الصوكي يبا ملك ستة كل شوكتين دافع عالمك كلي وايد السلام يا كوش الحسن سلام سرولالو احمد نور وابدنتين دي وابدنتين ما شاء الله 15 بيبل باوريدي قاعدين مركا مقعيدي نيباين كرو يا عيا احمد عبد الله محمد ابراهيم ام حس حسين مهند علي ادروس وايد السلام يا كل وايد السلام يا لدنا حسن dore de walis lis laga wabixi kare hani soo yaan kulli soo dhawaad walaalayaal way salaamayaa maxaa haysin caawaan idin la yara caweynaya maxaa ka qabtina dad idin la yara caweeyo aniga daahabeen bay ii tahay dadka kalena kollayda waa ogahayna waqtiyadeen kala duwan yihiin biyo yar ba soo qaadanaya waa raadaya tii kale حالها يا ها مهند علي اي دروس ولا وكا قاضي سودو عبد العزيز خليفه سودو ولالو محمد احمد سودو هاني سويان سلام سر ماي سيستر يوسف سودو محمد سودو غطى ضغط قوي يا ريال انت طورت ذا انا سكيل سودو وكل اللي سودو هذا عرب قري سلام سر لون تايم فاطمه محمد سودو عاوة توبي قو طيب وحب نسوق هذه متقانين هدي توبيك للرادي يو وابو ورير توبيك إذن كوين خد نحن لنا إياه إساقا إسكاي مادة شيكادو وين إسكاتي مادو هدي توبيك إياه وحلقة سوى الشقي يعاني دي الله إمادو لما باهنا قفك وينو سي حرية دا أو مقارنة إسا مربا وحي مسكي حديثة كسور دعا وينو كشيكي يو نورمال دي إمنك فيسبوك وحكو صوبة طي dad miidiyada si khaldan u isticmaalaya anigu ayaan waxan ka baqay inaan facebook iska xiro because wallahi dadka qaar facebook ay ku nacsiinayaan iminka waxaan la yaabay oo aan hadda toobigyadaasi waxa sabab ku xasuustay waxa toobig isaga iska yimi maaragtin isaga toobig iska yimi wallahi haliban anigu si seexanayo ila isku si haysta ila kala hayo wad garan kartin qofka markuu iska si seexanayo ومريض اسكاسي ريغ ايغيو ساسون با فيسبوك لو ملنا لو فلا انت فين با لغا ايغيا وررك با يمك فيسبوك با لغا هلا سي ان ان يو تي في غو يا لا مشيتو والله غور تي في غو دنبيساي وايو واخ كاستو عالمك كسودا تليفون خير با فريا قيمت فيسبوك نيوز فيدباك درع ما هكذا كاس يعني ان سودان غو سو وريغيا يو ماركتي سي ان ان مركا على كل حال حالي بان فيسبوك يفريو وحيد كيابي ياسو مجرو ما يدن كمحر ايو تانك تاقير ايا شيدا وقيمة اكتي نكالي تانك يدن كمحر ايو ويا ضد بدن بلو سكرين ايا طي ضدك وحالي يدي واه ما دي بان سكود دينا حسوستو وضدك انا اصو مالي قريو وحالي you cannot choose a family but you can choose a friend طي family يجا ما choose green كرتيد أو ده يجوا بي بلاد موقت هاي وديك ديك ميال ما ميو قال يينا الله إذا هذا والله يعني واحد اللي choose green كرو ما هو وواحد اللي يكون choose green لكن friend كا و choose green كرتها وحالي جايبا friend كا جا ينو كا جا في عنا هذا قف your own brother
your own sister qof adig kula dhashay inuu kaaga wanaagsanaada dhici karto moogtahay dad badan oo wanaagsan ba aniga facebook ka bartay runtii wiilal iyo gabdhale igu qaaliya ma soo koobi karo runtii barashada facebook ceeb maaha hadda dadku waxay soo baranayaan barashadu way ballaadhatay 2018 baa lagu jiraa adoo gurigaaga jooga ayaa ummadii ilaahay halkaa ka wada baran kartaa wallaahi runtii dad igu qaaliya qaali aan bartay facebook aan ka bartay macnihii thanks to facebook yeah facebook waa wan uga mahadnaqaya sheekadu waa idin kula noqonayaaye anigoo sii seexanayn ba sir facebookii sii yara eeg markaa live video baan arkay dhowr lifeyo life baan iska galay oon eegay dee markaan eegan xoogaa dhegaydhegaynayo baa waxaan arkay nin facebookii u furtayba business maxaan ka wadaa qabiilkii u furtayba business tay qofku siyaasad uu falaaqayn karaa dadka qaar xataa waxaa dhacday dadka qaar baa waxay iskaga khaldan siyaasadda waa la falaaqeeyaa bay maqleen dad baa siyaasad falaaqeeya ama siyaasad kaga hadla facebook bay maqleen lifekii madax madax isugu soo tuurayaan qudhun bay ka wareegayaan xaar iyo qudhun bay ka wareegayaan wallahi inaad dhegaysan karaynin anoo saa u dhegaysanaya waxaa daawanaya almost 300 people 300 oo qof ayaa daawanaya markaaday qofku meeshuu regionka uu kasoo jeedo haba ku faano hadduu rabo qabiilkiisa ha ku faano si hufan oo kaftanaysan oo ma garanaysaa wanaagsan oo turxaan leh iban qabiilkaagaba difaacba laakiin si hufan dadkii waxaa ka maqan waar si hufan oo turxaan lahayn oo ceebi kaa soo gaarayn oo aanad bila aadan madaxa goosan oo aanad caytamin baanay garanayn u hadal ninkii halkaa waxaan ka fahmay horta markaasaan u daawanayay facebookiisii markaa waxaan ka fahmay qabiiladan uu caayayo qabiil buu caaya mid kaloo caaya dad buu soo qabanaya dad baa dhegaysanaya tay qabiil wuu dhaliili karaa wuu kasoo horjeesan karaa wax wuu ka sheegi karaa wuu ku tufi karaa laakiin wadooyin loo maraa jiraa waryaanyaana wadooyinku wadiiqooyinku iskaga kii khaldamin dadka noocaasaho markaa waxaa dhacday cayida afkiisaa ka baxaysa shaqsigaas waa naxay cayida afkiisaa ka baxaysa waxaan u qoray intaan yaabo u qaadan waaya waxaan u qoray markaa dadkan baan eegay 300 ee qofee dhegaysanay anugu isagii waan la yaabay laakiin waxaan kaloo la sii yaabay oo madaxu iga sii xanuunay 300 ee qofee halka soo barraaqday saa u eegaysaa ee qaarkood lasoo qabanayo ee dhegaysanaysa ee nacamtaaya dee waxa aniga aan maqliyay kolley I don't know ma anigaa dee wax weyn u arka big deal cayida afkiisa ka baxaysa wax markaan eegay 300 qof isagii anoo la yaabana 300 qof baan la sii yaabay waxaan u qoray intaan yaaba xaydhi most of somali people are ignorant soomaalida badankooduba shou waa ignorant maxaa igu kaliifay ani soomaali makaga faanayo anigu soomaaliyeed baan ahay I love somalian because waa dadkaygii dhiigaygii weeyaan macnihii laakiin waxaan ka yaabay dadkan ilaa xadka intaa leeg ee dhegaysanaya ee ninkaa khaladkiisa iyo cayda afkiisa ka baxaysa ku raacaya ee dhegaysanaya weliba dad waaweyn ilan facebook caruur yarir ma joogtay dad waaweyn baynu nahay markaasuu halkii cay iiga tiriyey cayi waa naxay commonkii yaray caatada ahaa aan qoray buu shou ishiis ku dhacdo xaaloo dhan facebookiisu iga caayay ninkaas aqoon ima laha cayd waxba ima yeelayso runtii waayo qofaan ku aqoon hadduu ku caayo ma isagaa buuggiisii aakhiro ma isagaa malaa'igtii wax ka qoraysaa ma isagaa buuggiisa aakhiro iska buuxiyey ninkaas wallaahi ima yaqaano waxaanahay ma yaqaan sidaanay kani waxaan afkayga soo marin karayne marka anigu caydayda dan kama lahayn ilaa aabbahay buu caayay ilaa aabbahayaanu aqoon marka aniga haba i caayo oo anigu shaqsi baan ahay markuu aabbahay caayay ayaan naxay oo idhi nin baa wuxuu ku mahmaahay cadaabba geeraa ii keentay cadaabba geeraa ii keentay waxaa ka wadaa in aabbahay xataa la caayo caalima oo diinta dadka baraa
oo kitaabada dadku ka raacdaan oo wadaada oo sheekha oo waligi hal bani oo xaraan soo gelin oo kitaabka ku foorro quraan ruuga ilaa caaya waxa ay Facebook waxa ku keenay marka ayda sidii bama lahayn oo waayo qof isku kalsoon ba ahay ha thank you walaal Ibrahim M Abdi ayda sidii bama lahayn oo qof isku kalsoon ba nahay laakiin marka in waxan ka yaabay ninkaasi wuxuu ka hadla pointigaan u socdo fahma walle ay iyo pointigaygu maaha macnihi dumarkiiba horta caaya pointigu yara noqon kara ayda uu caayay balaayadu igu kartamiyay wuxuu ku dooday maxaa facebook ay ku keenay marka waxaan u qoray nin durbaantumi ilaaq dalbi iminka life baan ka hadlaya bal ka war hadaan qof yiraahdo maxaa facebook waxa ku keenay facebook life kayga de ana dadka u yeedhay waayo in shir baan qabtay shirka cid waliba way soo galeysa albaabada oo furan moogtiin ma been tayba oo hadiyayaal bal albaabka dhigay oo maya marka waxaan ka naxay in taas markay taatay waxaan ka naxay ninkaasi waliba priyahan dambe waxa soo badatay oo idin sheegaya oo aan ilaa xad madaxayga ka guuxda rag uu isagu ka mid yaho ugu liito ninkaa magaciisa waan idin qarxinaya wallaahi weliga qofku waan mashquulin waana korbaan uga baxaya kuma sii dheeraanayo wuxuu ku maacho in la dhahan jeclay maacho buu kusoo galaa marna xasan buu kusoo qortaa facebooka ninkaas warxmatashiil baan u bixiyey yaa warxmatashiil ayaan u bixiyey waxaan kaloo u bixiyey magacii kale muxuu ahaa wallaahi waxa afkiisa ka baxaya ehelu naar warxmatashiil ehelu naar baan u bixiyey ninkaa waayo war qofku sometimes wuu khaldami kara laakiin waxaanan u sheegaya riisankan u meeshin garaynaya igama aha ku mashquul qof qofkaas halayska qabto qof wuxuu ku hadlayaa niman raga baryahan dab waxaynagu soo batay waliba ragu isagu ugu liito oo ugu daran yahay bal ma waxaad aragtay rag soomaaliyeed oo dhaqan leh oo diin leh oo rag kale ku caaya khaniisiyo inaa lilaahi wa inaa raajicuun rag kale khaniisiyo lagu caayaa waxa weeyaan xagga siyaasadda waxa laga yaba in lagu soo kala horjeedo waa raggu siyaasadda kusoo kala horjeedi karaan haddaad doontid qabiilkiisa nabcaaw laakiin nin raga oo isagu ka mid yahay oo leh hebel sidan buu sameeyey waa la dubeeyaa soo maaha marba dad buu soo qabanayaa war soo lama dubeeyo waa la dubeeyaa innaa lilaahi waynaa raajicuun afkeenna inay soo martaa khalada nin raga afkiisu inuu nin kale khaniis ugu yeedhaa khalada facebook caruura teenagera soo gala waxa youtubekay gelayaan waxaan sideebaa dhaqankeennii waxaan ka naxay wallaahi billaahi nin raga oo maanta dhan kusoo celcelinaya oo 300 qof shirinaya oo kusoo celcelinaya ninay siyaasadda kaga soo horjeedo wuxuu leeyahay siyaasad baan falaqaynayaa markaasuu war dadka waa dhaliili kartaa dayb dadku waxaa kala duwan qofka waxwaad kaga soo horjeesan kartaa dadka siyaasadda ku jira waad ka soo horjeedi kartaa waad nabcaan kartaa laakiin adoon dadkii caayin oo af lagaadaynin baad kabaha la dulmari kartaa mise waxaan u maleeyey markii dambe waxaa isiri dadkan waxaa ugu wacanba bal sidan waxaanay dhex dabaaleen dadkan badweynta yaa dhex keenay baa iri waxaa la yidhi hadalna la kala odhan og eebana la kala beri og marka waxaan si ruuxani maybe hadalku ilaahay ka habaarayo dee malaa hadal ma yaqaano marka wuxuu u soo gelayaa facebooka isagu lacag ka samee buu isleeyahy isagu qabiilna ma kala jecla walaa reer hebel kuwan u caayayo kuwan u leeyahay hebel reer hebel waa la dubeeyaa reer hebel sidan baa la yeela kankankan cid uu kala jecel yahay ma jirto waa luuser minneapolis dhex fadhiya oo aama shaqaysta ah wuxuu maqlay youtube baa lacag laga sameeyaa markaad sheekada wuxuu ka dhigayaa xasaasi dadku ma fahmayaan dadow fahma ninkaas wuxuu halkaa marba qabiil habeen walba qabiil u saaran yahay oo dadu caayaya oo rag khaniisiyo ugu sheegaya jas waa youtube aad shilimaad ka heshid youtube aad shilimaad ka heshid ilaahan kugu dhashay rasaaqadu hadday halkaa kaa gasho miyaanay mid subxaanalla ahayn war dadow facebooka ha abuse garaynina miidiyada waxaa loogu talagalay
in wax wanaagsan lagaga hadlo waxa uu ku hadlay ninkaas waa la report gareyn kara waayo hadalladu ku hadlay waa graphic way hada mediada gaalada waxay soo dhigan hadii sawirro maaragtay ama munaasib yahay ku jiraan way ku sii digayaan waxay ku leeyahay ilmo intaas leegay ilmo haduu inta leegay ma daawan karo in adiga xataa way ku naxay waxay ku leeyihiin in waxani sawirro graphiga ama dad dhintay oo maaragtay inay dhinteen iyo meedad muuqdaan oo ka naxaysid ama wax hadal xumi iyo ama hadal cay hadii ku jiraan waa lagu sii digayaa dadkeena Soomaalida wallahi rageena waliba qaar habluhu sharaf bay leeyihiin habluhu waxaas wax dabaalanaya aniga ma arkin maxay ahayd laakiin rag qaar kaas aan rag oo dhan ma wada carabka ma wada marinayo rag badan oo sharaf leba buuxa laakiin rag noocaas ah la iska qabto war hadhigaysanina waxaas dhintay hadhigaysanina ee marna dumarka ku caayaya Facebook-ga marna ee ku caayay deeyma ayu way kala tahay ay diiba oo qofkii saas u ceebeynayo u kala gurayo anigu kuma hadli karo waxa uu ninkaas ku hadlay gabdhaha ku cayay alaa ku jiray hadaba u jawaabeyo aan ku yiri waa maxay waxaad ka hadlaysaa ilaahay ka xishood iyo waxaan qorqoray in ay baa iga soo raacday waayo ma rabo cid ka soo horjeesato wuxuu rabaa just inuu sanati YouTube-ka kaga sameeyo marka waxa rajaynaya wallahi ragga qaar kood ee waxa ku hadlaya inay inaga bedelaan dhaqa xumada noocaas ah who is that waxa weeyaa nin la yiraahdo macho jecla inuu kusoo galaa xasan marmar buu kusoo galaa Minneapolis buu kusoo galaa I don't care inaan qarxiyo in bulshada laga qabto weeyaan ruuxaas loserka aan ilaahay garanayn ee dadka caayaaya ee ragga khaniisada ugu yeedhaaya meediyada la soo fadhiisanaya Soomaali iska qabta ninkaas oo iska report gareeyay xataa Facebook-giisa iska report gareeyay war hadii damir idinku jira waxaas oo kale lama dhageysto ala kulli xaal halkaasan kaga baxay waliga qof bilaa aadana Facebook-iga kumaan soo qaadin oo kaga man hadlin laakiin no regret isaga kama shalaynayo ajar baaba layga qoraya war xuma tashiil inaan maxay ahaydeen ani dad ma nin khaliis ugu yaray inaan ka hadlo ilaado hal iska qabto ma ku khaldanahay soo qora baliyo soorno ma ku khaldanahay walaalayaal hablaha waxaan u sheegayaa hablaha walaalahaya waxaan iyagana u sheegayaa waa ru wada dukaan ku yaala Germany oo cabaayado qurxa badan haya demar ba sheekay idin kula noqonaya wala saddex dhigaya sheekooyinkee oo cabaayado qurxa badan haya oo cataradii maaragtay Paris oo oil haya oo Gucci oo kale cadarka Gucci oo kale cataradii Paris lagu sameeyay waa taqaaniin cadarada ugu qaalisan shukooyin macal boorsadoodii wata surwaalkii hoos laga xidhanayay boorsadiisii wata quruxda aad yaabaysid dukaankaas wax kastaad ka order garaysatid shuka ha noqoto cadarada ha noqoto kareemyaan jirkiina waxba yeelaynin runtii oo aan ku qayiraynin kuna cadaynaynin oo maaragtayay dabeeciya wajigaaga skinkaad u dhalatay oo hooyadaa kugu dhashay ee quruxda badnaa kuu soo noqonaya haddii qoraxdu ka qayirtay mar dhow Facebook-gayga soo dhigi doonaa cabaayadii xataa sawiradoodan hayaa waan soo dhigayaa hamoogaanina ka dalbada anywhere meel kastaad Yurub ka joogtid ama North America albaabkaaga lagugu soo dirayaa taani ogaada oo cabaayado qurux badan haddaan u cabaayadaydan halkaasi dukaankaasi ka timi waa idin tusay hablahan tusayaa waxay ka timid dukaankaasi ka timi wata cabaayadaydu kuwa kasii khatarsan baa la hayaa dukaankaasi ka timi hablow waa cabaayad qurux badan runtii waxa la hayaa kuwa surwaaladoodii wata oo boorsadii wata oo indhaha ku hayn kareen sawirada waxaan soo dhigayaa walaalayaal Facebook-geyga wallkan soo dhigayaa taleefan nambarka waxa la dhahaa Nasra Beauty baa la dhahaa dukaanka magaciisa Jarmalku ku yaalaa gabadha Nasra Cali Barra la dhahaa dukaanka iska leh
adduunka meel kastay keentaa alaabo waxay keentaa cabaayadaha ay keento hadaa xidhatid ood halkaa martid waxa lagu oranayaa war gabadhaasi maxay ahayd ya aru waa kafto badanahay waa itaqaanine gabadhaasi maxay ahayd quruxdeeda macnihii markaa xidhatid waa maro ku soo saaraysa waa maro aad dadka dhex muuqanaysa inaad xaragoonaysid la arkayo runtii waxaan ku soo qorayaa taleefanka gabadha xataa facebookgeeda screenshot baan ka qaadayaa screenshot markaan ka qaado taleefan nambarka dukaanka adreska dukaanka dukaanka magaciisa nasra cali bare waxa la dhahaa gabadha nasra cali bare la dhahaa jarmalkay joogtaa laakiin dukaanka waxa la dhahaa nasra beauty maskaxdii adduunka meesha joogtee ma ku soo qabtaa maskaxdii adduunka gabadhaa barnaamijyadeeda aad baan u jeclahay maskaxda adduunka maasha allah so beautiful thank you walaalo muxuu ahaa sahrakiin sahrakiinay ma ku soo qabtaa sahrakiinay aad baan uga helaa sheekadaada runtii wallaahi anoo ku aqoonin I support you sister I support you soo dhowowna saluud baa kugu salaamayaa ikhyaartida kale sidoo kale marka amiira carab amiira carab baan soo qabanayaa okay amiira carab ey horta kaali telefoonkayga ciladu oo dadkii walaalay idinku bal soo dalbada kamaradda kamaradda soo dalbada amiira carabeyd meesha kamaradda walaal dhagsi si aan kuu soo qabto kaay caayiya muxuu yahay maxaadii caay walaalo ima taqaanid kuma aqaani I don't know you wallaahi ilaahay ku soo hadeeyo cayadaadii cayday jasaaka allahu khayr oh are you at work it's okay waa shaqaynaysaa no worries next time insha allah next time waxyaaba runaa ka hadashaa oo runtii wax run ah oo bulshada ka dhex dhaca and I like that qofku inuu wax run ah markuu bulshada saa u eego inuu soo qaato anigu waa samayn jiray laakiin baryahan mashquul baan ka noqday waxyaabaha aan communitygeena oo khaladaadka aan ku arko waxyaabo badan oo faniya oo aan anigu isweydiiyo si hufan baan u falaaqayn jiray markaan imaado facebookga runtii walaalayaal kamarada iga soo dalbada aan dayda soo qabtay kushin baa soo qabanayaa kushin oo qabso cabaayadaha moogaanina wakaas runtii waa cabaayado qurux badan yuro niid badhar badan inaad xidhatid waana asturan tahay at the same time caution qabsodee kugu dhici weydee caution talo khadkaa ka xun baan umalaynayaa walaal meesha kabaradda aada meesha kabaradda aada bagsiya bal sugaan xaggan idin ka eega inaad timaadeen siga walaalaya hoshin mar labaad baan ku celinayaa then markaa intii aan ka gaadho soo qabanayaa thank you sayid cabdullaahi walaalo kooshin ma qabanaysid adigu waa kaa wareegaynaa because ma qabanaysid two chances aan ku siiyey qabso walaalo connect waa ku salaamaya walaalo aniga ku cayna inaad armuxuyad ahay maya dhimale meesha facebook baa ladhaa waxaa looma baxo walaalo ya tayib halay aadi meesha facebook de qofku markuu facebook soo galo oo aad dad shirisay oo hoolkii albaabada u xidhnay aad dad ku shirinayso balaay kasta soo galayso dee markaa maxaad ka filanaysaa walaahi wax walba ka filo laakiin in qofkii xunaa iska qabtaan waa wanaagsan yahay dumarka caynaya adhow baan ka daba tegayaa inkastoona time badan bay helin timeka badan ugu yar baryahan mashquul baa iska noqday
لكن وان قبقبان دونا داي فيسبوك ايقو هادا هو بوح سمي با فيسبوك ايقو هادا هو بوح سمي داي انا قدد كايقا ما كالتش كالي رنتي لكن كي حن ايان اركوينو اي اي ما يساق اي سواق بطي مسانا سواق بطي هذا سواق بطي والله مايا مايا ايا ما انا سواق بطي يساق اي سواق بطي يساق اي سواق بطي qortan qabanaya banaankan u tuuraya qof kale wanaagsan ma ku bedelinaya qaraabo iyo saaxiibey sokeye banaankii wareegayeen because facebook uu yahay followers biin dad wanaagsan oo good quality leh marka hadaad xun tahay you're out qof kale wanaagsan baa lagu bedelinaya anigu waxaan ku kala hufaa dadkayga xumaantadooda ka xun uu taga marba inta wanaagsan marba adigu intii aan caayn baan iska haystaa anigu لكن قفت على بعض قانون وقاعيم فيك ها قاعد كراتاسنا والسويدية مكتن. أيوة. وان وانت برامج شو أسوي ما شاء الله. Thank you ساركي ولا لو Thank you. ها نيكان أتشيك السنة و واستعجلك حافظة ده ما قرنا سوا. فمالو ده قفل بور واسكده يستانو. لا ولا بس. ما يضن كمله لكن ولا لو نين رك خنيسي وكشيء جي. oo afar boqol oo qof dhigaysanayso oo doonaya ayda wuxuu u sameynayaa just youtube ga aan lacag yar kaga heshid miyaanay nasiib darro ahayn wallahi waa nasiib darro haddana ma habin dhibto hablu caayniyaba wuxuu lahaa qaniisiin bay noqdeen adoo ragga sheegay ani xalay comment baan ka bixiyay moogtahay comment anigu dadka ma caayo badee never anigu dadka waa ixtiraama caydi iga soo raacday ilaahay ba ogaa إلا أبي وعي أبي وني ولادة ونن كتاب صاغو فورا ومد إلهي برا ما تري ما أنت والله قرأت صدي أبي قرآن بودك بري كتاب بودك أمريا مشغول حكوية هاي دك علم جبرا با مركز أنت صاغو أجيب الرويد بكه اللي وحالي نبى حكومة مهما هاي إن عذاب الجيرة يك ينتي وقت هاي صح معني هي هدي أنا سرق جريوس هدي أنا سرق جريوس لاي فيري أرسل دي والله مية اللي عذاب لها وما يا مركا واحد عيبه وحقيقة يلا أفاني قرن إنه عيبه وحقيقة في فيسبوك يا أبي يعرف عيب لكن هو ورد كعيب هذا أبوه أنا أروك ما بيقان والله بحالي وعيد والله أبوه مسكين كهاي قرآن روج هاي العيالي أبوه يقول أنا ما بو عيب بقى إلين كارك ترى الله والله يا oo de si qof weyn u hadlayo walaalo laakiin ilaahay ku gudhaarshay hadda iska dhixda baalatid ka warra wallahi waa ciis iska dhixda baalatid oo ragii xanisi ku sheegtid oo rag baa la dubeeyay tiraahdid wallahi waan naxay walaal aniga dhaqan baan leeyahay runtii wallahi waan naxay waxaan idin Soomaalida kala dhaqanaayay anigu taasan suuidiya xataa habeen hore soo sigi lahaa dumarka dubarkaas dubeeyayba نك هاد البيز بيك غيرك تي أنا ويسقى من كل شيء كي بهدرت كوش يا ضال أنا عارف سري ما سجنال بو بحنا يا بان سري نك نرجون هاي والد بيا ترى مسقى سجنال بحنا يا عيدي you know في فهمت الله قال لي يوم سبحان الله إلى إنك ما كي ورح ما تشيل بقى بحي ورح ما تشيل يا قبل أنا واحد ترى تكون كذا حيصيري ست ها وحكت دونت and وأنا سوق سلام يا نادر ما شاء الله وأنا كسود وين يا؟ Thank you لالو سيدا شرفت لو قريب قاضي طيب. يا سوق بتاع يا سوق بتاع. وركمرة صاد البدا. قف في دونين وسوق بصدا. وحليدين شجع يا صومالي دا ين فيسبوك السيدا خلدان ويستعمشا. طيب سياسة وات كهر لكرتا. سياسة دا ولا غير بعدك وحتى سيف فرق واحد ليدخل كعيان. It doesn't matter حتى أعطيكوا عيادة who cares لكن قفكوا حتى قبيل كيسة هبد الدفاع دو هدور ربو لكن رقبة خنيسية وحبال للدبينية تاسي سندر كيس تاسي سندر level
رجل الصوماليات وحاس رقن كاس ولا له إني حتى أفكود كصوب بحض معها أفكود إني كصوب بحض معها محمد أمين ولا له كاميرا الصوت ده الباء كاميرا بس كاميرا الصوت صوت هذا تعيد صوت بصوت. السلام عليكم. عليكم السلام. خطك سيتو سيد وجرتا سيدا. سيدا طيب ما مشكلة. صباح وانا اكسن. صباح وانا اكسن. عديك صباح ويكوتا انها بين بيئتها. يقدر بقيب البرنامج كا وحوا كلام مسوع إن هذا انكسر دبان كذي ما لي ولا على وحن كهاللي بريها هنضبة وحا صوبتي رك على الصوماليات خنيسية كعاية معني مركي قبيلية وحا كهالليان أما قفي سياسة وقصه هرتشي دام بي بي وحلي ها ميرو خنيسة هين محوسة أوسمية وحني صومها ولا دبية صومها وحا سميانا شرف الراهين ولا على ينقو مسلنا نوغا صوماليا يا إنا إنو وحاس مردقم كينا غورمي نغطي إن ننكالي سيغو سياسة ده هدو دانا كغسو هكغسو هرچستو هدو ربا حنب عادو إنو ننكالي ولالكي سيخانيس إنو خانيس وكاديكو هذا العادي هو وكوكالي يا وميري يدا كغاها الله ميانا شرف دراء هين أو عرينتاس نالكو صحو أو عاد أريد توقف كاسين أفر بقول أوقف دعوة نيان إن لا قصة حم مين خالد أهين أريد فولسون وياه أو أريد دو ونعكسين وياه بالشريعة يو دينية لهان صح يو بنادن ماذا عنك أنا ونعكسين وياه ما قرأت صح ها تو بس أمدي أوكي وقت ما قرأت ها ها ولا ها كل أنواع ما قرأت markii hadee ay umadii ay wixii kasto inay suubin karaan ama wax kasto ay isku deeyeen oo hadee ay xumaantii u fududaatay ama diintii ay ka tageen oo rabbi ka cabsinaad inay ka fogaadeen hadii qofku aad ka filanaysa in wax kasto ay caadi u noqdaan sax may bariyaan waxay nagu qabtay dad ayagoo basbaasaysan oo haday doonaan inay khamri ka soo dhargeen oo caadi ahayn oo nolosha ka dhacay inay facebook يوتيوب تلعب في جرس ران هنا نبي حكيه. أرن أو هذا ومدي نسكح هذا هدي قفك دوب جو ما قصدت بس قصو برا يا مك. فهمت؟ ما قفك دوب نسكح هذي دوب جوين بقى هدي أو بقى واح وياي يبقى يتأو كرس وين وواكي ما نسا واح كسينو كذا بقى وما صوبيو. مركب نسكح هذا رأس. يوم كابدل داس إدراك داس. أنا ما كنت باقي يا دكتور هلا استقب تا دكتور فيسبوك يا دودا حتى ونينا حتى إذا ركتير يدوب أيوة وح أخو هلا يا وحيابا هذا الله الجرافيك أهي ناس تجا أهي دينيا شرفت لها هنا دقنيا شرفت هاي ورقف كار بورجرية أنت اللي جيستني سين لقي هنا أطرة أنا مش شايف عن اللي ور واحد كان يسوي حد ضفه ولا يمان يسمح حي تاي أنا صيصة إحنا يلي رأي فيسبوك على لايف كاس وان قالوا إيركي عيدي إذا صار راعي يسوق قبله يسوق مالي يسوق كربع شيء يا وربما عيدي إذا صار راعي ما كهاللي كريو وياه إما يضم قن رنتي أو وياه قفار وعقام بنا هاي ما بقي قانو رنتي حلا إذا جرنا يا مشرتو قف كان قوانين هذوك عيو محبي فيها لسا بركة قف نوع عصر ريبور جري حتى ونينا بتموت هيا ولا لضدك لا دون هنا سوق بتو ضدك لا دون هنا سوق بتو أنا هو مرة وكان عيا ولا لسوق كاميرا الصوت على كاميرا الجايز كاميرا الصوت تقف كي دون يا هنا سوق بتو فضلا أوجيسيس أنا أوجيسينا يا صحابتي إذا إضاونا يا ما جرنا يا وحبا خلدن كنتي وأكنا ما قعيدي وانتابنا يا
وكا والله يمن سوق بسميه كاميرا دو صوت هابتا جايز كاميرا دو ميدان قرانا ينين ميشا كاميرا دو يري لكسو سيا ولا المركان تابتو يوشلي مركب مقع عقوفك الله تابتو بو أبشن كوكسينة ينا سوق بتيد لكن إذنكو كاميرا دو ميشا كاميرا دو لكسو سيا حقا بو يقاكين تصيام موكتين تدكي الربينا سوق بتولي ما يمان ماشي كمرضة ونيجي يا كمرضة صوت عبت وقف يدوني يدي لا سوق بتو أنا بقول ونسك شيء كان كرادي ما له كمرضة صوت عبا هدا ما دو عبدي كمرضة صوت عبا ولا علو ما الكاميرا هو صور أنت هتشرته كليكت صوت عبا dadkii soo qabay leeyeen maxaa idin call garaya isagii baan isiinayn optionki dadkii markaan taabto day berigi hore markaan qofka saamigiisa u taabto wuxuu isiin tiraa oh okay may wuxuu ii soo qoraya delete comment block hebel de may taasina ma noqonayso meel khaldan bii geenaya oh it works hadduu shaqaynaya السلام عليكم. ماذا ميال ويلا هلا ما عم خلد يا. Saynab long time عاد بنكون سلام يا ها. عاد بقول على كذا قاعد ياخد قصي توسد بيشرتا. بدلس اعتبر ملايين يا عبد السيد. برنامج كا يقدر بيجي بس هذا اللي قاعد بدك يقدر بيجي برتاني. يقدر بيجي الدوم كقف مركون له يقدر بيجي ما انت انا يبغى صاحي قي او بي مربك كبنية. رالي أديك والله هذا صوت قلبي برمامشك. وان عروضة، almost على يوسف يستأكل. ولا على واحد كهل. وقف كله بعدين هو علني الصوت قبلني. فضلنا واحد ينكبر أوبيسيس. سحبت هو قال لي جاي دقيس نسا. هدي أنا برمامش خلاص عم فضلنا الصوت قبها يدين. ويا. صوفي عن. وين أنا كسر عليه نقص ما أنت كسر عليه. بريه عندهم وحين نجوب بطيء ركس وماليد وميديا الصوفر يستا. oo marba qabiilo habeen walba qabiil bay soo saaran miiska ama laba qabiil oo caayaya tay qofku ka soo horjeedi kara qabiil hadduu rabo oo siyaasadda kaga soo horjo ku soo kale horjeedi karaan in si kale u falaaqayn kara caayaya oo uu isticmaalaya ragga uu dhaliilaya ama siyaasadda kaga soo horjeedo kelmadda khaniis iyo wal dubeeya uu isticmaalaya walaalo miyaanay goormay dhaqankeena noqotay dad islaamayna nahay goormaynu sidan u baanay goormay ragena khaniisi isugu yeereen miiriyada inta isu soo fadhistaan dadku way isdhaliil karaan dadku siyaabo kale kabahay sulad dulmari karaan goormaynu baanayo hadallada laga xishoon tiray ee diiniyana aynu ognahay waxay tahay goormay oo kay noqotay haba yiraahdo qofkaas saaha u hadlo waxan ka siinahay 500 qof oo dhageysanaya oo waaweyn oo rag iyo dumar isugu jira صوفي عن حاصلتن ان ادو ما حسنتي هورت ان ما كبخدي ها ها ادو كو سلام يا ها ثانك يو ادو ما حسنتي ان هورت ان قف هورت waxay ku xirantahay meesha oo ma taqaana lagu soo koriyay oo lagu soo barbaariyay thank you taasna wan ka fikiray ayay ku xiran tahay qofka haduu la soo koro waalidkiisi ama aqlaaqta ama edebta ama diinta ama ma taqaan qofka kale wuxuu ka mudan yahay asagana waxaad ka mudan tahay oo la baro kulli iska ma hor imaanaysan laakiin dadkii hadda waxay u bateen dad ma taqaana oo biri waxan waa social media luguma yaqaan ama luguma arkaa waxan record buu noqonaya waa wax biri aad rabtid inaad ma taqaan hadda wadankan aan joogno waa taqaana qofka markii shaqo la siinayo ama qofka marka ma taqaana ama deen ama u qaadanayo wax la yiraahdo 9ka lambar oo social security ka qofka ayaa ma taqaana hebelo iyo qabilkiisa lama waco waxa lagu search gareeyaa computerka la gala haduu hadda koor uu afnagaado badnaan jiray uu dagaalo badnaan jiray computerkaas soo tufaayo soo saaray wuxuu yahay yes waan ogahay marka dad waaweyn waan arkay qabiilada ma taqaana lusku orkacsanaayo ama qabiil baa halka la soo saaray ama qabiil baa la caayaya
dadku maadaama dad muslimo walaalayeen oo kalarka midabka Soomaali la wada wato ee isku meel la kasoo wada jeedaan ee dad mid yihiin marka waxaan u maleeynayaa waa xisho darada iyo iimaan la'aanta keenayso iyo ma taqaana wadanimo xumada iyo ma taqaana dadka hadda qurbi ay ku kala baaheen oo ma taqaana ay u maleeyeen in wadankooda aadayaan ama dib u boqon doonaan ay u maleeyeen forever ay ku noolaan doonaan qurbaha waad aragtay dadkan xataa dadkan gaalada xataa ma taqaana kala diinta nahay sida dadku u xishmeeyaan sida ma taqaana kala dambeyd xataa waxaad arkaysaa meel hadda wadankeeda tagtid kiosk baad rabtaa inaad wax ka iibsatid ama meel baad wax inaad ka iibsatid rabtaa qofka dambeeya macnaha gacanta intuu ka soo korlacdo ayaa qofkiiba marka adiga xoogaa ma taqaana waxa weeye dastuurka ee wax training bay dadku u baahan yihiin in la wacdi geliyo ma taqaana xumaanta laga reebo loo sheegay u baahan yihiin dadkana dad wax u sheegay oo ma taqaana wacdi geliyay ama training siiyay ama iskuul u furay ma jiraan sheergareeya fadlan sax marka taas ayaa koos gareynaysa dadkii oo dhanna waxa umadii Soomaalida oo dhanna waxa lagu qufilay qabiil wax la yiraa marka qabiilkaaga la caayayaa hebel oo hebel soo kac marka ayadoo la soo habar wacanayo caydan halkaas ay ka bilaabanaysaa horta sheyga qabiilka la yiraa hadii meel la iska dhigo dadka midnimo iyo walaaltinimo la isu yaqaano kulli caydi inay hari doontaan u maleynayaa laakiin intuu qabiil socdo caydi qabiilku way isku xiran yihiin taasaa koos garanaysa iyo mataqaana qofka meeshuu ku soo koray iyo meeshuu mataqaana deegaan ahaan u mataqaana dadku la nool yahay sax may xataa qabiilka haba falaaqeeyo ooba haddayba la gashay laakiin wadooyin loo maraa jira xataa siyaasadda qofkood kusoo kala horjeedi kartiin wiilal badan oo waxaa jira siyaasadda falaaqeeya oo dadka madaxda qaarkood kusoo horjeeda laakiin si sharaf leh u hadlaana hufan hablana kuma caayaan facebookyadooda oo hadalla ceeba ah kugama hadlaan hablaha rag baa waxbaa khaniisiya iyo hebel waa la dubeeya toona ma yidhaahdaan dayb qofku siyaasadda kusoo kala horjeeda may fahmaysan halkan ka hadlayo siyaasadda xataa tagasaha kaga soo horjeedo laakiin qofku hadduu hadlayo waa inuu hadalkiisu hadal qofku inuu qof carab dalab kule maarta sida qof carab dalabta kule inuu hadlo maaha uu iska dhex dabaasho bahasha anigu siyaasadda waan falaaqayn jiray anigu waan ka hadli jiray meel aan ka soo jeedo laakiin dee weligay waxaas kumaan hadlin riyaalatigaan ka hadlaya moogta walaalo si fiican sax dad badan ay iga soo horjeeday way jiraan oo odhan jiray soo caayi jiray sokay laakiin waxaan ka hadlayaa heer in la gaadho inama kaloo soomaaliyeed riijankay rabaan ka soo jeedaan meeshay doonaan ka soo jeedaan in la yidhaahdo hebel waa la dubeeyaa wuxuu sidan u sameeyey waa la dubeyn jiray soomaha markaasna 500 qof dhegaysanayaan waa maxay waan yaabay waxaan miyeydaa soomaaliyeed miyeydaan dhaqan lahayn suudinkii dadka islaamka ahaa maxaa soomaalidii ka dhigay dadku soomaalidu waa dad islaama maxaa u diiday inay diinta ku dhaqmaan hadallada khaniisnimada uu ku hadlayo waxaan u sheegay leeyahay waxbaa khaniisiyeeb waa khaniis waa hadallo waa qowmulood waa dadkii ahaan jiray dhulka lala gooyay marka wax ilaahay ka cadhoonay kelmada ilaahay ka cadhoonay qof walaalkiisa ugu yeedho isaga oo siyaasadda kaga soo horjeeda oo isla karbaash uu karbaashkii halkaa ka maro macnihi dadka soomaalidu day waxyaabahan arkay dadkeennu day muslim waynu nahay laakiin diinta waxaynu ka nahay inteena badan waardiyayaal baynu ka nahay wax kastuu walaaqanaya marka ariyo muslim yaasa muslim waxbaa ka sheeg waa waardiyahaas buu diinta ka yahay laakiin diinta kuma dhaqmayaan waayo hadalladaas inuu ku hadlaba khalad bay ahayd hadalladaas inuu ku hadlo waaba waa qof dee boorderkiiba ka gudbayba xadka marka anigu dadka waxaan halkan usoo fadhiistay inaan idhaahdo war qofka noocaasa ha daawanina riboor gareeya xataa ha daawanin fadlan wuxuu dadkani ma fahmaan soomaalidu moogtahay wallaahi qof maala yacni oo luusara oo nolosha ka dhacay ninkaas minnesota joogaa waa nin nolosha ka dhacay ay suwaarto allah waa arki karaa waad garan kartaa qofka qof haddaad aragtid waxba xeerin oo cirka ku jira oo quraarad isku soo jebiyey oo wax walba saa u dhex dabaalanaya waad arkaysa inuu yahay qof nolosha ka dhacay oo hadallada noocaasaan soo sheegay ka hadlaya 500 qof baa daawanaya hablihiibuu caayayaa taasi waa reer hebel waa ti reer babeba ay anugu afkayga ma soo marin karo waxyaabuu ku hadlaya anugu sharaxan kuri war ilaahay ka baxa ummadda waxaas ka xishood caydii iga soo raacday runtii inka bal qofka daan shaqoon kuma dhibayso laakiin de hablankanu saa u caaya walaalo anigu tayada kama fikirayo keliya waxaan ka fikirayaa hablaha kale la caayi doono inamada khaniisada loogu yeedhiyo
That is so, that's shame on him. Wallahi, that is so embarrassment. Wa wax laga naxweeyaan. Marka walaal dadka la soo qabanaya iyakana waqti dambay tahay. Saharuuchan ku salaamaya walaal iyo akhyaarta badan. Thank you Saynab. Aad baad umaasan tahay. Waan soo gabagabeenayaa maanta hadda tii xan meesha aan la soo fariisano dad la xanto. I'm sure inaad gaaraysid 200-300 maxaa la dhaa 5000 ilaa 1000 above ilaa 2000 la gaarayo. Soomaali markaana xantaan aad u jecelahay, wax caaydaan aad u jecelahay. Marka haddii aad wax wanaag ah hadda maanta aad meesha la soo fariisatid oo ma taqaanaa dadka inay ka faa'iideystaan ay rabaan hor uu ka cararaya qofkii. Share garay ay waxa leenahay. Ay tii wax xun bay ka helaan dadkeenu. Waa xantaan ugu badan marka xantay aad u jecel yihiin. Marka waxa leenahay xantaan waxa weey qof aad ka maqnaabad caaydi dambigiisa aad ka yareynaysaa adaa ku cadaab galaayo. Wuxuu ma taqaanaa dambigiisa loo qori lahaa adaaba ka bar yareynayo. Taasi diintay ku taala. Marka walaalka walaashanada waxay hadda soo gudbinaysaa waa arrin aad u fiican aan laga digtoonaadaan leenahay. Marka aad baan ku salaamaysay walaal qaali ee dadka kale soo qaba fikradooda arag. Hayo walaal hayo. Aniga gordo baa weeyta mar dhow. Mar dhow waa baan ka dhacay iska seexanaya. Okay, so the weather kulligi waa badan tihiin. waad mahadsan tahay walaal cabdiraxiim ha cabdixamiid axmed thank you walaal dhakhtar waa ku sugayay walaalayaal dad waxa jiray aan kala hadlayo orba life iga raali hada nafaqad yaan ka sheekeynayaan tii dhawayd dad badan waa u dalbay dad waxa jira mashquul baan noqday hadday halka ay ugu qaanamayaano bacanihii qaanamaad kale maahay waxaan idhi ila soo xidhiidha haye shaqaan ku jiraa hadhow baan kugu soo celintay la soo xidhiideen hadhow baan kugu soo celin oo maaragtay ku dalbiya wax markaa dad qaar baan iloobay maybe fadlan luuqa ii soo gala dadkii oo iga raalli ahaada saxaabtayda mashquulkayga iska badan ha iga daalinina idinkaan orderkii iyo wixii dee haddaad weli doonaysiin ha iga daalinina mashquulkaasaa maybe ikiin iloosiyeen marka dad baa lahaana soo qabo isoo qabu yidhi inankaas cabdirasaaq shaybaan okay let me see oh wii ogolaaday hadda inaan dadkii soo qabatee ayaan dhaweyd wuu biidiiday ma telefoonka wax ka yara khaldanaa in baan umalaynayaa soo dhawaa walaal halo soo dhawo walaal khamsa si toosad ugu jirtaa laakiin fadlan hay odhan maxaa socday fadlan ayo miyaa ma ilo maqlayaa horta si fiican dadkii hore soo qabto dhaw waxay ugu yiraahdeen maxaa socday moogtii sheekada lama socday maya waa mowduuca laga hadlayo waa la socday cabaaradan si fiican baa u maqlay sax walaalay horta anuu arday baan ahay qaabka aan u hadlayo waa qaab ardayeysan marka kama hadli karo fikraddan dadku mataqaanaa dadka xun oo haddeertaa socialka isticmaalo oo sida khaldan u isticmaalo ereyada dumarka oo aan caayi ku habooneen dadka waayeelka iyo aabayaashaayo ama wax dhalay oo kale inay caayaan dadka aan cayda iyo birtuba qaban lacaynayo dadkaasoo dhan waan ka soo horjeedaa oo inaan ka hadlo haddeer waqti siiyo diyaar uma yihi ma iyaro kooban oo demaan laakiin maya dee haddaa ka hadlo wixii noqonaysaa ma ogtahay dadkii soomaaliyeed oo dhan inaa dadka xun u badan yihiin marka dhantatigaga inaan ku ciyaaro ma rabo oo aan dadka ku habsaamo marka hadda maxaa waa dad yar bay naga yihiin waxaan rabaa mid inaan siiyo horta dadka 100 qof ah meelka ku jira iyo mid inaan anigu ka hadal kuma dhihin arrintaas ay wareegtaa baan ku yiri walaal shakhsiyaad soo qabso kuma aan dhihin shakhsiyaad xamo kuma aan dhihin laakiin nin khaniis ugu yeedhaya in layska qabto waxa la yidhi kabiya xaarkad waa la fogey in layska fogeeyo waxaasaa waxaas mahmahdii wiiga khaldantay mahmaha kuu fiicniye in qofka noocaas ilaahay baa ka raaliya in bulshada laga qabto walaalo gaaladaasan ogolay in aad lagu hadlo waa sax weeye totally horta dadka waa dad waxa weeye caadaystay
maya si fiican baa u garanayaa de waxaan diidanahayba in dadka ma taqaana percentage ka yarkaan naga oo socialka ku faafayo dadka waxa ku caynaya oo waxaan ku aboono in afkayga aan u qorin soo marin ya afafkooda only kiriga waxa ku filan waraalayaal waxa in kuma fiicna marka waa in anaga naga arkaan laakiin de anaga hada buubuunino oo anagu daawano 500 oo qof 600 oo qof daawanayso 1000 daawanayso waxay ka dhigan tahay de waxaaga loo baahan yahay waxa xun oo waa lagu taageersan yahay bay noqonaysa ha laakiin walaalo hada qof inuu ka hadlo la dhaho qofkaas soo kale ama dadka noocaas la iska ilaaliyo yeynaan daawanin de waa loo baahan inuu qofku yiraahdo anagu ma jecelinaan hadalladaas waa wax sax laakiin way ku kalifayaan walaal way ku kalifayaan waa sax waa sax wey anigu geeri baan u arkaa walaalo nin rag oo waxa ku nin kale ku caayaya wallahi geerida ka wanaagsan geerida waa waxaan dhaqan dhaqan iyo diin iyo caado aan u lahayn wey waa wax saxan wey laakiin sidee wixii dhaqanka iyo diinta mar walba iyo waqti walba dad baa ka bixi jiray dhaqanka raafi jiray marka ma aha wax cusub oo hadeertaan dadkeenu ku cusub waa jireen waagii dhaqankeenu oo yaashir yaabayaashir dad saasi ma jiray waa jireen only kaliya waxaan oo filan warhush inaan ku dhaano aan dhaano u kaadiya anagu diyaar imanihin waxa inaan dhegaysano waana ku khaldantihiin way ku haboon tahay horta waana ku ammaanan tahay inaad soo gashid oo aad dhahdid war dadkaas ha dhegaysanina waxa wax wanaagsan ma aha iyagana aad ku dhahdid u kaadiya waa khaldantiina aad baa ugu saxan tahay waa wax bini aadanka iyo rasuulku ammaanay ma garatay inii keeni khaldamo iyo keeni xunba aan qabano aan dhahno war waa khaldan tahay u kaadi waa wax saxan weeye diinteena iyo dhaqankeena waa ogoshahay oo nagu boorinayso waana inta ummadda islaamka oo dee adduunka hadeertaan jira oo dee markii wareysay oo nagu ammaanay oo la dhahay war dadkan maxaa horta bila aadan ku yihiin dee wixii xun bay iska qabtaan weye marka aada baa u mahadsan tahay qaabka wanaagsan oo aad uga tabiihinaysa dadka oo aad u leedahay dadkaas u kaadiya waa ku khaldantihiin wadada ku socotaan dadka dhegaysanayana aada ku dhahaysid dadka way khaldan yihiin waa wax wanaagsan weye oo kugu baahinaya inkastoo aan laba kale arrin rabay inaan ka hadlo laakiinse mawduucii waxa dhahday u kaadi maya waa ka baxaya adaa yidhi dad inaan ka hadlo meesha uma soo gelin anigu dadka hadal kuma dhihin laakiin arrintaas dadka saa u hadla macnihiigu waa khalad ha layska qabtaan anigu kuu soo qabtay waxaanan mooday inaad de macnihii rabtay inaad hadal ka dhiibatay saad haddaba uga dhiibatay marka anigu ebay ha waa rabay arrin inaad ka dhiibto waa rabay oo waxay ahayd arrinka waxa weeye dadka aad dhegaysanaya waa iga ahayd dadka aad daran dhegaysanayo boqolka ku dhawaadka ah inaan ku dhaho wardado iska ilaaliya idinku ha u camirinna oo ha u gelinna dad qofaad waxa ku hadlo inaad meesha u camirtaan inaad meesha u amirtaan oo aad dhahdaan waa waxaas waa ku ammaananta ma ogtahay daawashada lafteeda waxay ka qayb qaadataa hadeertaan wixii waa kugu ogolaay oo kugu raacsan exactly waxaad arkaysaa qof wax xun intuu soo sheergareeyo wuxuu leeyahy ma taqaanaa alla daya waxay samaynayaan inkaari kugu dhacday buu kusoo qoraya xagga sare wuuna soo sheergareeyey dadkeena inay balsidaan marka hal midna ha lagu darso maya already hal midna ha lagu darsado aad iyo aad aad iyo aad waa faafintay ka qayb qaadanaysaa already waa siduu rabay ma ogtahay sax rabay baad qof marka aan dadka kale u baneeyo mid kale aan ku darsan lahaa oo aan dhahayo dadku bulshadeenu waa inay barataa horta cayida iyo dulqaadku horta waa inay isku tixgeliyaan baash in laysku dulqaato waa inay horta laiskaga dambeeya baasha dulqaad la-aan waxba kuma shaqeyn karaan waa wax xaggaana dhigay waa dulqaad la-aan marka anu hadarka suuqaad ku dhaho waa ku dhaliilayaa waa ku cambaaraynayaa waa ku caydii dee ma sheegaya tii afligaadada ahayd oo dadka hadar aan ka hadlay waxa weeye caydii canshaxa laheed oo ahayd niyo waa ku xuntahay taa waa ku xuntahay waa inaa isku dhegaysanaa waa inaa waxsi qaadanaa marka iyagu waxay u fahmeen dhaliisheenii dhaliishii lays dhaliilayaba wuxuu fahmeen inaa caydii qofkii personality loo caayo oo de la dhaho waxaasaa tahay waxaasaa lagugu sameeyaa waxaasaa ka qayb qaadataa waxaasaa samaysaa qofkiibaa isagoo garanaya qofkii xataa isagoo garanayn inuu
qofkii saa u fago ibcudiisii saa u fago sida waraabaha waraabaha si xun u xunan buu ogtahay waraabaha waa xayawaan ugu saqajansan waxaan ka daawadaa wallahi waa ka carodaa suuq xuno marka dadka qaar waxa jira si xun dadka u maaga ama aan garanayn war walaalka daliil laakiin wuxuu lahaa anigu xanaaminsanahay maanta haddaan qof istulno aanu fureen noqono ama maxay ahayday si kale isu naqaano ama ehel noqono de qofka ha ku talax tegin ha cayin qofka day idinku waa isku dhacdeen ba kasoo qad waaba kuwa isku dhaca xataa waaba isku dhacdeen qofkaasi wuu wanaagsan yahay laakiin annagu waa isku dhacnay waa inaad dahrid maaha laakiin burush xaar leh burush xaar leh inaad marisid oo aad waxba ula harin waa wax khalad neefkii oo socdo wuxuu la soo baxayaa xiidmihii libaaxu laakiin si sharaf uu u bakhtiya naftu markuu ka qaado wuu dilo kabacdi buu cunaa laakiin ruwa haddaad noqoto qofkii aad ubucdiisi u dhacdidcaydid come on waa khalad maya waxaa jirta dhaliilaha qayb waxyaaba dhaliil oo laysku caayo baa jirta kaba soo qaad ficilkaa sameysay kaba soo qaad waxbaan kuu dhiibtay xil baan kuu dhiibtay wixii waa khalada si aan rabin baa u qabatay markaasu kale waa dhaliilaysaa wixii ficilkaa sameeyey baa dhaliilaysaa maaha aniga in ay dhaliilaysid ficilkaa sameeyey kaba soo qaad lacag baan qaaday lacag baa ii dhiibtay lacagtii baa waxaa geliyey lacagtii baa meel kale geliyey lacagtaa meesha geliyey saa u qaaday lacagtii bacaynaysaa lacagtaa waa ku khaldaraysaa maxaa u yeeshay saa maxaa u yeeshay saa maxaa u yeelweysay laakiin hadda ay dhahayd waxaa tahay kaab kaab baa saa ku tahay kaab kaab ficilkan saasaa tahay qof yacni ahaan anigii laii caayo sidii yacni ahaan dembigii inaa ku dhashay oo kale marka taas waa wax layska ilaalin karo dadkeenuna aysan badanaa ay ka hurdaan oo aysan ogeyn marka dadku ha bartaan wixii caayiyo wixii dhaliila dhaliishu waa wax la ogolyaha waa las dhaliili karaa laakiin caayidu ma fiicna waxaa raggaas waa deer sameynayaan oo meelaha kusoo batay iyo kuwo kaleo dee waxyaalo kaleo aan laysku caayin iyo dumarba caynaya waa jiraan marka intaasa haddeer usoo galay waan ku salaamayaa marka iga dambeeya iyaguna ra'yigooda ha qaata waad ku mahadsantahay sida sharafta la ugu qaybsalaamu calaykum marka waxaa idin leeyahay soomaaliyey wax dhaliila laakiin barta sida wax loo dhaliilo qabiilkaaga difaac haddaad rabtid laakiin si sharaf leh oo aan deelqaaf lahayn deelqaaf berdhood ba marti kaloo daa u difaac hadhex dabaalan day hadallada qaarkood aday ceebi kaa soo gaadhaysaa intaad isleedahay reer hebel cay ama nin rago adiga kula mida cay adigu ha ceeboobin youtubekana ilaah baa rasaaqada bixiye youtube sumcadaada ha ku bedelanin inaad youtube xoogaa yaroo shilmaad yar ka heshid ha ku bedelan sumcadaada carab gurey baan soo qabanaya carab gurey waa lagu soo qabanaya walaalo dadka qaar komankooda waad la yaabaysaa carab gurey baan ku noqonayaa let me see carab gurey inaan isoo qabsamayo carab gurey oo makhadka ka oo waxaa soo qormay can't bring carab on camera walaalo makhadkaaga xun lwaneegiya one more time cabdi warsame walaa waan kaa qaadaya dad badan baa halkan iga salaamaya waan jeclaan lahaa kulligiin inaa xabad xabad idinku yeelay laakiin waa badantihiin walaalo idi salsalaamo isuga carab gurey one more time wiilkaas ilaa maanta wuxuu lahaa bahallay soo qabto wala inuu markani naga yeelo no waa diiday carab gurey raalliho walaalo kamaradii way ku diiday way dhacdaa warsame ku qabo bal inuu soo qabto kamarada bal inuu soo qabsado asalaamu calaykum calaykum assalaam walaalo zaynab waa ku salaamaya walaashay barnaamijka caawa diidna waa kaaga mahad celinaya ee quruxda badan
inkastoo aanan la soconin oo aan kaaga cudur daaranayo maadaama aad iga horreeyey wixii haddaa igu celisana waa fiicnaa lahayd hal mar macnaha hal mar gadaalda baan kasoo galay ii fuutima maqasho ligaala fadlan dadka aan sheekada la socono isoo qaba ha idhihin fadlan degdega joojiya sheekada la qabso fadhiiso kuraasta fadhiiso markaad wax fahantid ood waxaad ka hadlaysid aad garanaysid adoo wixiiba garanaysaa kuusoo qabtaa marka kaisoo maxaydana soo qaba dhaha fadla waydi baryayaa dabeecadda facebook baa ku arkay walaalo waxaan ka hadlayay dadkan facebook mediada isu soo fadhiista raggan iscaayaya ee qowmuluudka isku tilmaamaya iyagoo doonaya xagga siyaasadda oo iska weeraraya ma garanaysaa raggaasaan ka hadlayaa raggaasa ka hadlayaa waxaan dhaqankeenna ahayn kusoo celcelinaya hadallo fool xun isku caayaya hebel waa sidan hebel waa kan hebel waa kan kelmadihii qowmuluudka isu isticmaalaya horta walaalay horta adduunka waa ufuutinaya wiilka waa ugu sharxay qofaa soo qoray zaynabey horta aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay sida aad iigu celisayna waa kaaga mahad celinayaa barnaamijkan quruxda badan oo aad ka hadlaysood soo bandhigtayna sidoo kale horta runtii haddii aan doodaan ama aan fikirkayga ku darsado horta aniga eray oo mahmaha gaar ahon aniga iska keensadaa jirto oo aan ku dhaho dadka qofka wax caaya qofka la caynayo wuxuu ka fiican yahay qofka wax caynayo ma fahanta sababtoo ah qofkan wax caynayo wuxuu rabaa qofka meeshii uu taagnaay inuu hoos usoo dhigo si uu si ula mid noqdo saas darteed waxay keenaysaa marka inuu aflagaadeeyo taasaan aniga u fahmay marka horta caayada way xun tahay in qof la caayo ama gabar la caayo ama wiil la caayo ama wiilasha laftigooda ay is caayaan horta waa ixtiraam darra waana qalad caayadan horta sideedaba sharafdhaclay kuu keenaysaa oo laakiin wanaag kuuma keenayso haddii aad wax tabanayso ama haddii aad doonayso inaad fikir dhiibato fikirkaaga adoona caytamin oo aanan xumaan gudbinin qofka u sheeg waxa aa ka qabto oo fikirkaaga ah oo si saliim ah laakiin inaad qof si qayaxan u cayso oo aad toos u ataagto ama aad toos u abaarto xoogaa waxaa waaye waa aqlaaq darro dadkeenii horene aqlaaqda hadda kusoo aqlaaqdarada hadda kusoo korodday ee social media ma jiri jirin hadda waxaad arkaysaa qof baa intuu iska soo galo buu qabiil iska caynaaya war qabiilkan waxaa ku jiro dad fiican dad xun shiikh shariif see macnaha shaqsi dartiis a qabiil u caynaya war shaqsiga waa taqaanaa hebel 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 u caayi hadaad doonaysa xataa intaa caysid laakiin haddaad dhahdid qabiil hebel fulaan hebel fulaan qabiil hebel sidaas macnaha oo aad aflagaada aad u gasho micnaheeda adiga ayaa ah shaqsiga xumaan xun ayaa ah ma fahantay marka aniga waxaan kula talinaya dadka waxyaabahan hadda aad ka dhawaajisay isku caynayana waxaan leeyahay waxyaabo kale oo aad isu sheegtaana ka badan runtii inaad wanaagga ka hadashaan oo aqlaaq darada aad joojiso waxaa laga yaaba dadkan inay aabba ay yihiin inay ama hooyooyin yihiin oo caruurtooda xataa laga yaaba inay lifeka markay isku jiraan inay dhegaysanayaan oo ay arkayaan wax ay ku hadlayaan marka waxaa dhici karta beri markay caruurtooda ay ama dad aflagaadeeyaan inay dhahaan war aamus maxaa dadka u aflagaadeynaysaa laakiin waxay ku jawaabayaan caruurta hooyo ama aabbo adigaba sootaa dadka caynaysay ama aad aflagaadeynaysay teenna maad taada ka bedelan marka waxaa la rabaa qofka waxa uu macnaha ii sheeg dhibsanayo inuusan dadka u isticmaalin si maxay qof walbo hadda aflagaadada wada xataa laftigiisa wuxuu rabaa in la ixtiraamu rabaa haddana dadka u aflagaadeynaya marka runtii ani waxaan dhihi lahaa dadka caayada wado oo social media ama qabiil caynaayo ama ii sheeg dad gaara caynaayo waxaan dhihi lahaa dadka caynino fikirkaaga haddii dadka fikir ay wadaan fikirka dhiibo qofka wax ugu sheeg si caadi ah waxaani waxaan waa qalad ama waxaan waxaan waa sax oo caadi ah oonaan dhib keenaynin laakiin aflagaadada runtii waa arrin xun fantastic dalabey ninkii hadda hadalada aan munaasibka ahayn ii soo qorayay kuma soo qabanaya walaalo halkaasaabad iga aflagaadeynaysaa maxaan kusoo qabsanayaa kamaradeeda kusoo saaraya runtii dadka kale oo commentiga caayada kusoo qoraayana waxaan dhihi lahaa gabadha kolley aflagaadada ka daayo maxaa yeelay haddaad wax u sheegaysid walaalay ka codso inay kusoo qabato haddii aad ka codsatid way kusoo qabanaysaa laakiin dad cayso oo haddana isoo qabo xoogaa waa laga fiican yahay kolley nin ragaa tahay saasaan ku dhihi lahaa aniga ma fahantay
marka horta Saynabay aan barnaamijkaaga aad ku quruxda badan iyo waxyaabaha ka hadashay aad iyo aad ani barnaamijyada aad aan ugu taxanahay waana daawadaa runtii runtiina waxyaaba muhiim ah oo sax baad ka hadashaa dadkana wax saxan baad u sheegtaa mararka qaar waxaan jeclaystaa brogramyadaada oo anaga qoslisiisaa mararka qaar oo qisooyin kugu dhacay baa aragta mar hadda ka hor sheeko ka sheekeynaysaa xasuustaa nin baadba ka heshay hadda ka hor aa xasuustaa sheekadaas iga qoslisa ilaa hadda markaas xasuusta oo qosla sheekadaas waxay ahayd dadku yaanay si kale u fahmine sheekada riisan baan uga yara sanqadhiyay markaa laftirkeeda ila aadanka dabeecadahooda ka hadlayay sax dadkaan diida inay khalad fahmaan marka dadkii weyna hadda ka dabageeya wadi kaliifaysaa moogtahay anoo sax waxaan ka hadlayay bila aadanku say u kala duwan yihiin iyo markaad baratid say kula noqon doonaan waxay ahayd many years ago anoo inta ka yar baan sax waxaan ka wadaa waxaan ihi pointigayga wuxuu ahaa waqtigaas sheekada horta jeeb tuugaan dadka uga soo saaray sheekada dadkan uga faa'iideynayay laakiin ma ahayn anugu privacygayga kamaan hadlaynin runtii kamanaan hadlin in yar baan ka sanqadhiyay si guud baan uga sanqadhiyay sheekada waan kasii tallaabsaday kumaan sii rafaa may fahantay haddana way u baahanyihin dad badanoon ogeynay inay ogaadaan waxaan ka hadlayay waxay ahayd bilaaadankan ka hadlayay bilaaadanka sometimes qof kula qurux badan baa markaad sii baratid oo wuxuu yahay ogaatid baa qofkii shalay kula quruxda badnaa markaad baratid wuxuu noqonayaa qof madhan si fiican markaa waxaan forexample uga soo qaatayaa forexample hadda ka hor aanoo yar waqti hore baa waxaan magaalo aan deganaaba inaan aad u qurux badan baa markaan gaadhiga wado meelahaasaa dee dadku markay isku magaalo degan yihiin xuf barbo la isku dhaafayso gaadhi wada aro gaadhi wada waa isdhaafdhaafnaa moogta suuqaa ku aran si fiican kor baa la iska arkaa ha dee xufo markaas ishayda qabin jirta markaasaan dhihi jiray allah qurux niyadda waxaan ka dhihi jiray allah inanku qurux badanaa talow yaa barta maalin uun you know sax bes markaa waxaa dhacday horta karaa leha dadka reer soomaaliya gabdhaha soomaaliya kusoo koray ceeb bay u arkayaan waxaanaan ka hadlayo laakiin anugu maraykan baa inta noloshayda ugu badnayd aan joogay runtaan ku raftaa qof suu kalsoon baan ahay jacaylka ceeb uma arko keelitaanka ceeb uma arko dhowr iyo labaatan sanaa maraykan joogay waana noloshayda inta ugu badnayd ma garanaysaa si fiican markawaxaa laga yaabaa hablaha qaarkood ama waddankii iga daawanaya inay dhahaan alla ceeb oona maxay ka hadlaysaa de because meelahaan kusoo kala kornay anigu dembi kuma jiro ilaahayna dembi kagama jiro laakiin beeyada aan kusoo kala kornay baa keenaysa inaa anigu aanan jacaylka iyo keelitaanka ceeb u arkin si fiican macnihii runtaan ka hadlayaa marka ceebna maaha jacaylka iyo keelitaanku wax qurux badan markaa sheekadii baan ku soconayaa markaas waxaan dhihi jiray alla qurux badanaa talo maalin talo ay wish inaan baran lahaa macnihii bes markaasaan iska sii socdaa dee keelitaan uu inuu aada u buuranna muhayn moogtahay si fiican si wataa haddana maalin kalaan arkayo xif anoo meel gaas ka shubanayo gaadhiga baasin kaga shubanayo isna meel kale taagan maybe yaag maraya gaadhiga ama baasin ku shubanayo markaasaan dha alla waa kaa inankii waagii dambe anigoo la socda inanaanu isnaqaano sax ayuu yidhi inantani bar magaceedoo markaasay i bartay niyadda marka waxaan ka yidhi alla inankiiaad ka heli tirtay baaba kusoo dalbaday camal oo waaw maalintaa waan yara farxay moogtahay keelitaanku ceeb maaha kulligan keelitaan iyo jacayl baynu kusoo wada dhalanay anugu jacayl baan kusoo dhashay dee aroo noqo dadka qaar maybe haddii laysku khasbay oona jacayl kusoo dhalan waalidkooda ama iyagu jacaylka dee marka waxa dhacday markaasaa niyadda ka yara farxo waxaa yidhi waa wiilkii aad rajayn tirtay one day inaad baratid baaba maanta isagu kusoo dalbaday waan ka tegay sidii baan isku baranay inanta heblaa la dhahaa waa kan isliya markiiba inantiibu numberkayga kasoo qaatay wuu isoo wacay sax sheekada ulajeedaan idin sheegayaa idin ka hoos bixin guys ha ku mashquulinina macnihii sheekada iminka qaar baa waxay soo qorayeeday dadkeenna waxa weeye dhibaatan ku arkay qofka pointigiisa ma egan war qofkani meesha wuxuu usoo fadhiistay maskaxdiisa ra'yigayga eeg ha eegin mid baa hadda wuxuu iisoo qorayay iyaha iska daawad ku naaxaysaa day hadalkaygu kuma socdo sax
بيها يران كبرة يوحاسا ويساقو الموضوع عرق تدر معنيه ممو تو هاد الكيسو فكر فوق مجرو فكر كيغن مئيغي يو ما أكثر وحي ماندة بمبران لدعك تاقيسا عما ضدك وش راح يسوب الليقيسو أو رأيي كديبو تاساد دادكي أنا فمغان مركا صح. فليز شاك هذا يدو ماشا أي أسعو تأيغ لكن هالك يكب لعبتها إيهن صح ماشو فقمان بوينتي بوينتي كيه ضدك كان وقف إيديني يا مركا واحد عادي يعني كيس ليه مركب التليفون كي يوصوا غاتو ويسوا عيو مركا سيقولي ولا علي سينو احترامي وحندوني يا مقرن سينو سعرقنو ينو قف هاركو عينو يبرتو رونتي صح عادو كيكوان برتاي مالين باه درم سعرقنو ميلسكا قهر نميو هل كلمة دو إيري باقو ناحي that's it one word yeah and مركا وحندين شيئي طيب قفكي أنو أنكو أرديي إيه آن حيق صناع إسلها طلو يا برطا محان كنا عاي وحان كنا عاي بكوس وحان أغادي قفكن ينو قف مريني عاي عرق تدا هايقنينة عرق تدا محان كنا عاي شخصيات نوعية كهو صيصة بلا آذن كان ما أنت أوش الرحية واحدة شو هالرابي my best friend ولالكي لون تاي ما قاني سلام سري سلود بفوق السلامية مركا مركا وحويان تدكو ولا تشددد وحيا هيد تدك قار مركا تبرتيد برشدو دا واتكش الله ينسح الليضي الله محي برقفان تدنا برشدو دا واتكفر حيسا يا وحن مقلي تري ديدر حبالو قضي قرن بوغا دا دا مين استدكن بلا آدم كوركا بلا آدم اللي قودي هاي كوركا صار معاني سومالي هاد دي الرب اللي قودي هاي لكن قف كمرك هاد برتيد اياد وناقيسة انو قف يهي قف مدكرة عن حي هذي عقل صاحبة وحفهمية ان شخصياد وناك سلة مركا صدق اغانسة حتى هادو عرقتي اهان قف كاسي او كلا كلا قروح بضنين مركي هوري قف كمرك هاد برتيد دي حق الشد و اد قروح دي سودا دا عديد معنيه الشق قروح دو ماها تقود كليا قروح دو وإنسايدك قف واحد شراء maybe أنا قو إنتي قف بانقرانيا و بيجينن كي مركو غاريس إسبرانيني إلا قروح بانين you know إلا ما قروح بانين لكن مركا قف كي برتاي لكفتن برتاي ولا تنما أو برتاي قف كي قف معان بو نقضي معاني قف وناكسن بان كوضا قف معان وحن كوضا قف وناكسن وايو ديرتو وي كلا قرادة هاي ويدنك أركي خطرد أي نوعون أي نو فروت كاد ركتها كلا قرادة تعرف بوه جد هو قرار ده هاي إن روها خطرة قار كود ودي أكيد معان كده إلى آدم إلى حساس وكلم معان وكلم معاني سي شخصيا وناجع تصدق قار كم حس دعيسين رجع ضمر بو وناجع هذا وحلا الله قف كان يأدون كسقاك سقاك لا يأدو يدك صوب ضيع ما وقت هاي صح يا مركا إن قف وناجع صار مركا برتويل يقعد به النقطة ويو تدك وناجع ويريه هايدي شيغيا تدفو موناكسان هايسقح ميننا إمن كدد في حما بأدونك كسو بطي أنا قبضت فرحان كل راهضا مركا قف وناكسان أركو يعن تدد في حما بأدون يدكو بضن مركا ما دابي تدد في وناكسان يريهين كفر عضي قفك وناكسان ولال تنمو أقون درسو أقون قفك وناكسان والغفر عضيقا تدفو موناكسان هايسقح ميننا عبد الزينب هذا سينما فيري قفك مرك أو هذا تصالة أهان أو هذا كبس سوق وهذه أو هذا هذا الشيء كنيس وهذا الفي عنا ودي هذا الونك ونعكسن وإن لقى فائدة استقباهن هذه الدلوع ذا أول جد وحيته برشدة بن آدم ك سيدا مرك هراء مرك أركي سيد وياي وكبدل لانكرا معناه مقالك بوينتك أو سعته وحيه هذا قفك إنا برتو أيات أجانكر تقفك وياي لكن مقالك هوا قرطي واد قرطي تاسع أول جد لكن لكن dadkii oo aad wax u sheegaysaa qaar kood ayaa macnaha ayaa waxay soo qoraayaan hadal xun marka hadal xun haduu qofka qoro dambiya loo qoraa soo moogid laakiin haduu hadal wanaagsan qoro wanaaga loo qoraa macnaha dadka saas uma fahansano hada hadii aan macnaha ishaag hadal wanaagsan soo qoro walaashi ahsantu maasha Allah hadal fiican oo sheegtay aan ku soo qoro jaa ajra igu socdo ajir macnaha waxaan keelayaa ajir ila hadalkaagi wanaagsan wanaagsan u hadlay هذا أنكو أفلق هذا دمبيا يقص على صح؟ أي متبان كوش شيء يا ولا لا؟ آه
إن برد ويد حصوغ صاري مهما لا يراهذا كم من صقر واحد هنكون شيء جيا سيف يا وراء عادي مهما شاء الله طيب صاحبك إيش أقول حتى هنكون شيء جيا بن بدل الوقت هاي اللي أنت ميري بتر معي مرت واحد كم من صقر واحد هنكون شيء جيا هدان ونعكسنا هاي كم ونعكسن بقرية صح هدان حمى هاي كم من حمى بقرية سيف يا كم من كقف كوه قراء يسقي مثل إنسان سيف يا سجع أي مثلس الشخصية دي سب مركز يسوي اسمه وجمع وقت هاي اسمه أنا كلا وش هي جي الشخصية دي سو حلقين يسوي إنه لسه حسين هاي إمن كضي قفكو مركو شقرة سنة يا شقين كقاركود يا وبروفيشنال كو كلا إيوه إن مركز الانترفيو قال غي قاضي وح قاركود وحدها فيسبوك ملاي ضحي فيسبوك يو نو حط الماما ندي شيء جي مانتا سجعش نقف بين دقي سنة مرة يقول بيعين بقولي سمتين بيعين ومرة ويصاب ضني مرة يسيرانيا شخصية هذا فيسبوك أما ميري هذا عاد استعمال يسا وحكتر كم يسا برسونال تجاك الشخصية هذا كم مثل يسا سفاح هذا حنتها هاي وقف حنتها هاي وقناد ده فيسبوك عاد كم مغنى يسا وحنون بتصور لي يسا ضد بعض عاي يسا قرال كابو عاي قبل هبل بات صارن تاي هبل عيات صارن تاي أنت ضد بعض هلك خلا الله دا موقت لا زينب أنا كان دحجله إن مركّب قبل بقى فيسبوك يسقفك وأنا أحسن عن رالي هم تعرفوا يطلعوا من عن سيد دبر رعي هذا أي تمايس أي قفك وأنا أحسن بحد المعام بصور لقى هدو دون تعال بكهلا هدو دون وح رحمد له كهلا إن وح وأنا أحسن أم بكهلا قفك بلا وملائك ما قفك مرمر وح يرى ميب وخلدم كرا لكن مشورتي قفك وح فيسبوك يسصور لقى بن يدين شيء جيا تحسن هاللوجا ده أنا يدين برايا قف ولو بفيسبوك على واحد صور دكتاتا هاي that's you بيرسونال تيجا على أيو ربرسنت كرينا يا أيو مثل يا خصع ولا لو أنت سينا بي هذا وما هتسنت هاي ما شاء الله فكر كذا شيء كذا هذا إيو فائدة أنه فائدة يسي وحن مالين أنك فائدة سنة جبر آدي آد ما شاء الله أقول أولا رنتين آد وعقل بدن هذا واحد بدن أقصي سان فيلايو عكاه ليس بناء آدم كمعناها أن واحد سيدا يقال بحان يقابك ضدك حن وهي أمسيهن إن في عين معناه وحنا إنه حنا كذا عدسي ترى نفسه يجلس للصحن يراي ها صنع شذا وحك أنت ده هذي واحد شيء مرك اللوع العليو اللوع العليو وحنا قنا يقفك إنه عادستو ووحي وناجو أركم مر والب ودفاع حمانت أصحاب مريكو باللابات وإسك قبوين نفط هذا وحي كل هذا كبر سوق وهذه كبر سوق بس هذا هنا الدكان وين ربطه صوما نفط لكن هذا هو قصبي نفط هنا الدكان وين ربطه وحياة واحد نفط وجعشة لكن وين ربطه لكن وين هنقول وين ربطه ها لكن وين هك قبطه أوكي هنا قف أفلق هذا يصير وحواي نفطي معناها نفط هذا برتي مركب نفطي هل كاسمر أو غلط كسوق قلي أي لقب صدام وحي أمسيه نفتو هذا وحش يا جايان هدي قفك وهذا في عمله إن أيق الله أركع يضد حن ومعناها إيشيء مساكينة وضد أبوه سئه لكن قفك إلا سكدع إني في عمتها إلا أفلق هدي إلا عاي إني كرتكو جرت نفتو هذا أساس وشيء جيس مارك شيء جي كو أتكيس أنا يعني فهمت مارك نفتو لكن وين وش يا جان شيء جا إني قلت هاي إنه قفل عاي إني مارك نفتو حلا قبصنا يسا إن أرنتاس أي حكت وكجلا لكن أيق نفتو هذا وحش كذا هذا عصي إنه حمانت يكون سعرها مرك هذا الكاس مرك أوفير صدي وأرك دور مر دور شيء مرك هذا ما حسوس تلاقى قضب يعلم هذا بدن قضت كاس هو جرك ريسوس صارت يقاب كل ولا معاملك قف بس كا عينا زين بيو كم هي قناة أجو زين بهذا عاو من قف أنا كوك جرنين عاو هرب كلها وحتى كم جرناي كم هي قانو إيش وح كذي حتى مرك قال إنه فهمين على جيابه حتى أنا صح شيء أنا قلت شيء إنه تفهمين ولا كا عينا ولا بسقرا ولا الدد واحد يضرب قلك وحكو فهمة بلا آذن كسيدة ذبا ضد وحول فهمان open minded ويان سكحدود واسع قاروا close minded طيب سكحدود مال سقي وحكي قانو هدا تقدر بيسو عادي هاي وحكورنا يا أو يا يرو عادي هاي بركرو مدوبة ما هي وين مدوبة معنيه وحب ما فهميان أما قف بخالد قليب أدورنا يسال الله هبل وما هبل أيو حس أقول عي دم حو حس وقول عي وحساس وقول عي ده مراسلة صوها وما يسا معها هنا قف قريمتي سموجد قف حساس كوك اللي في موجد بالمرات لو حكي إج كيس كمركيبة هلب بودين حكم كهلب بودين يوم بيد تشاتش لنا عكس لو حكي إج تدخل مركز كوك عرقتي معها ما أنت هدي ما أنت حكوك عانا ولا ده هبل حبا كوك عي
هدان كور كوسي كيس كوسي بفيو ودم حساس وحاس وودع دو حساس وحاس وودع عنده أول بمراساس وها نو وين أنا هذا واي حساس وودع محقف واحد وخلد مكرا محاكو كليفي قف وناك سنابا خلد قل كرا حكو بودين مركيبة don't charge too soon نخصها charge قريني تذكر إنه واحد كنا عي أم كنا عي أم كنا عمر مرة واحد سرادة طلوا طلوا يا جنسية دكوب بدل والله هاي وقف مسكين أركيانو مركز إسكت تشارج كرينا يانو إسكام عنيه حكومة يانبا هدول دون ما يبي خلاص يرجعلي ورمحاد قف كان ولا له إله يوم بخلاص دمين بلوك هادية ما يم واسيف لبوده وحويان وتشارج منتلس بيو بدين وايدين شعلة هدول كي يعرو من نبيع بس لكن خلاصات كود إيجيسا بكوس وحدو إيجيسا ولا له ضد كا خلاصات كود بزيد هذا دوار كيسا مركز ديد ولا له daqama kala aragtay dad gaala ah la shaqaysay oo dadkaas iyagoo gaala ah oo ay doonayeen Ilaahay garaneen hadana si dadku u ixtiraamayaan siday wuxu cabirayaan sax isleed war dadkan haday ashahaadan lahayeen cadaab ma ay galeen bad soconaysa walaal wallahi dadkaagi bad soconaa oo imanaysa marka shaqadii ka soo raxday ama gaaladii ka timaadii la shaqaynaysay markaas waxa xadoonaysa war dadkan ma muslim bay sheeganayaan had maxaa dadkaygi sidan ka dhigay nasiib darada xageyga dhacday wallahi wadiyabaysa walaal marka waan confused baan ku noqday dadkeena wallahi sida ay u dhaqmaan wallahi Saynab waa runtaa wallahi een sida sheegti waaye gaalada waa run hata badada afaarahaaga ma galaayaan qofka anaga dadkeena marka aragto qofku way jaaj gareynayaa waxa leey qofkaas qof baa wax ka sheegay hata been iyo run waxa taa lama garanayo kasuulay oo kasuulay wallahi وقيل وقال وها ها dibaatada jirta marka taas waaye dibaatada jirta hadda qof baa iska jaagareynaa wuxuu leeyahay oo qofkaas ma asaas ha waa dhamaad marka Saynab wallahi horta dadkeena wuxuu u baahan yahay wacyi gelin badan wuxuu u baahan yihiin in sheeg aan u baahanahay wacyi gelin badan baa u baahanahay faham badan oo u baahanahay ma garad hadda dadkan Saynab is shamba qoloo kuno sana ka hor ee xadaarad gaareen anagana hadda wali aan hadaan macnaa aan bilownay soo mugid dadkan hadda oo wax ka baxaan jahliga ka baxaano dadkeena waxa ka maqan xataa siyaanba kaga hadlay facebook ee video kale anigu markaa fikiray iladii waa soo xilay sax iladii waa soo xilay laakiin wax ka qabashay u baahan tahay sax way wallahi dadka waxaan ahay waxaan sameeyay my own observations aan lay dirsan dadkeen nasaasaw eega maskaxdaydu moqti maskaxdu iyada shaqeynaysa imika marka dad hor taagantay adigu adoo islaahay maskaxdana socoto iyada soconaysa ila waa mashiinal ku rakibay qofkii baa saweeyay kala wuxuu saweeyay tolo oo haayo wixii hadar inta adigu islaadaha badan moqti aan qofka dadka ku dhahaynin ya waxaan soo ogaaday haddii wadamada maxay heeday westernka waaweyn ee horumaray arruuraha marka iskuulka lagu daro waxay caruurahoodu iskuul ka bilaabaan preschool waa xanaano ya waa xanaano ilmahaas chaas waxa la barayaa ilmuhu waxba ma baran karo ilmuhu xanaanada waxa la geeyaa ee si fiican saddex jirka ilaa shan jirka shan haduu gaaro kirigaan u gudbayaa ilmahaasi ma ogtahay laakiin wixii 3 years ka yaa 3 years u dhaxeeya shan jir waa xanaano waa preschool marka maxaa la baraa ilaa ilmaha waxba ma baran karo waa ilmo yar ABC da iyo darbiyada loogu dhajiyaayo jasiinu arko indhihiisu ku weynaadaan laakiin uu yar yahay oo waxba moog iyo xabab de ma baran karo halkaas lagu hayaa in waxa dhan qolka oo dhan waxa laga dhigayaa meesha roomka wax lagu baray educational darbiyada loogu dhajinayaa in video ya loo shidayaa si ilmahaas wixii waxbarashada iyo aragtida la tusayaa ma ogtahay si fiican laakiin muhiimadda ilmaha iskuulka loogu daray mataqaaniin muhiimadda iskuulka loogu daray waxay tahay sharing in horta wax la share gareeyo horta dhinac share koon ku fiicanay taa anu Soomaalida garteedan waa siya wax la gaalka dil kartiisa nasiib si fiican in idin kamana heelinayo I speak of my mind runtaan ku raftaaniga marka in sharing ka weynu naqaanay horta xagga wax wadaag iyo isu inaynu caawino qof inaga inaga mida weynu u gurmanaa walaalo hataa kuwan qabiil ka isku maagaya maanta hadii la dhowil Soomaaliyeed ba halka wax ku dhicin ayagoo hadda qabiil oo
كوم كحران أو رير هبل عطيه دون إشرين أيام هتلا إنه الله إنه الصومالي ده وحكدين وابل لو بيا قبيل كيو تور تلو سوري دنيا يقول خال السيحنا يا يقول هو بروح ده بدنا السيحنا يا بركة دتك إنه قبيل كشاهي كوع بانو ويسجعل ينديب إنسايد هتارو تفيدي شرارو بركة دتك يقول إنه قانا يا شارين كوي إنه نقانا أو تاس وتكتب يا لكن هل مد أو مهمة إنك مقان أو أدون ككلا إنه جهر مرسينه وضمد وسترنكا المهب مهمة الله قدر إسقول تاس وحي تهاي شارين كي ويبران وفكر استاينا وينقرانا هنا مهمة الكواد يجون أقصي دران لبعض مع الكواد وحي تهاي إنا أنا وحي دهان don't hurt somebody's feeling قفك ولا الكايا درين كيس هدا وين قفك بلا آدم كاد درين كيس هدا وين أي عروض كان لهم برا حمامة دا وطمة دا وسترنكا صح وبرشدة وبهر يا مركو راد دقاتيو وحفايض اللي جيت شوتشيو لبره وطنا وقومي همسن تتكي أننا وي كم قمت هاي رنتي طيب المحاوة حلا بري أنا وانك سوى الشقية preschools child development يا كبرتي إن حواها college كاك سوق عطي صح إن عرورها سيدا لولا دقمة أو عرورة معنيه child development مركا وحلا بري 10 years وانك سوى الشقية preschool أنا جا ما شاء الله صح كاليفورنيا مركا عرور تاس وحلاه مركا عرور يسكون دعان مهمة دلنا يسكون كلوكين وحلاه نيا حد صاحبك هذا القحون قطري do you know إنا you hurting his feelings so مو أجدنا درين كيس الدعوة عيسد so مو أجدنا هذا الكاس هو ناكسنين مركا تتكين وحكم مقن وأنا سهلين إن لبره تتك ماركتي إن هذا الكيب سو مو أجد هذا الكيون ويبن يعني تدكوا حيوان يعني مركب وحلا يسكون لفطينة ويبن طاي أما قار لا يسكون لفطة أما برد لا يسكون لفطة أما منديل لا يسكون لفطة أما حبض لا يسكون لفطة هذا الكنفسي هذا كذا هذا الكو وحكاد وحكا وحكا حية هو كسي داو حية هاي قاف كمركب فاش كل فتيد أما حبض كل فتيد أما مندي درتيد هذا الكو وكحية هاي بالي وايو وحل يده wounds can heal داو عمرك يقف دايما من دل غوتشيحه وحل يده wound بال داو شاحتان كاسي ولا داي كرا لكن قلبي داو عادو جيست لما داي كرا صح هدي الله داينا وإن تربي لجاي يقفك وإلا لا تعالو وحل جاي حتى حمان تدا أقفك وجيست أما هذا الكحن الدم قاية قفك ولا الكاية dadku isku qabiye ma aha dadku isku mid ma aha inuu qaar kood ay mental issue ku noqoto sax mental issue inay ku noqoto oo qofkaasi uu ku dhufto way dhici karta hadii aad qofka aragtidiisa kale aad ku xilcelisid for example hadan nin naag qaba haduu naagtiisa for example ku dhaho nasan baatay ektena waxa laga yaabo qofkaasi inuu haduu doono uu yiraahdo way gabadhii aaminto day waa psychological abuse waa mental abuse waa wixii qofku ku soo noqnoqonayaan way ku soo noqnoqonayaan ku soo noqnoqonayaan waxa laga yaabaa inay depressed noqoto haddaw inay depression ku dhaco inay waxba qabsan kari weydo inay inanti isku buuqdo inay la dhaho heblaayo daweyn bay qaadtaa waxa halkaas ku jirtaa dadku marka isku awood ma aha dadku kala qalbiye adag yihiin dhibaatooyada adigu waxa laga yaabaa u dul qaadan kartaa anigu inaan u dul qaadan for example dhibaatada hebel u dul qaadan karo inuu qof kale u dul qaadan baa dhici karta u dul qaadan kareynin marka dadkana waxa la soo barin iminka dadka facebookada dadka caaya koomanka ka caaya kuwa meelaha ka caaytamaya waxa barashaasa ka maqan wallahi wax barashaasa ka maqan waana la soo barin dadkeenana waxa ugu wacan baan siri macallinkii la rabay inuu hadal macaan baro dayo dadkii diinta laga deenay dadkii macallinkii soo lama rabin Soomaaliya kale markii iskuulka lagay ilmihii yaraa markii la gacanta la qabtay iskuulka lagayo soo lama rabin macallinkii tuu la fadhiisto oo lama rabin uu yiraahdo hadalka saaxiibka hadhihin hadal qadaad dadka hadhihin macallinkii isagaaba qaar halka kaga dhufanaya yaa asigaaba isagiiba aban nabar ku ka kabinay halkaas uu ilmihii dhangad buu ku si naxariis daru u dilaya number 1 waa filan sax already day waalidku waxa laga yaabaa markuu ilmihii hadlo in bab indhaha lagu dhufto la dhaho waxaad naga eegaysa bahdi bay kala baxayaan ilmihii already kalsoonidii bay ka dilayaan ilmaha weynad kalsoonida u dhistid soo dhigaysatid waxa lagu leeyahay xataa ilmaha day markaa taagantay ilmuhu markuu afar jir yahay adiguna taagantay ilaa ma dadka ugu gaabnaatid
وحكو أركي يا وحوين ودير موقتي سيبجو عنا بس يسوى وحير وصوف ورسال قولي يا المها صوف ورسو اسكو ليبل نقضة إسلي كيسي المها إندها إيج لقيسو داي المها قواد قيمة يسي المها كستبها النقضة قيمة المها المها دي سالقو بربارية كالسوني دي سفر دي سيسا وي هو تسور لقيستي وادكو صوب برباريسي كلمة مركو كله هي هوي أما هي عابي محاتر عابي المهاجي واحد قيمة سوف وين بتكلمك تاي؟ تاور هدد أديكي سيد دي شو مركو هلا دين ده ببسي سيد معلم كيسيد وكان هالك ربور كله وري هدد قرآن كبي حدا وكو جراء هي المه عبسي كل نولاده ده فايلن كي وارد كي كسب بلعبي إيه معلم كي كسب بلعبي ده وده كي ولا جراء ما كان وده كي قالوا ليه تاي إلا أدوه وده فايلن كمان في فيسبوك يدي يمير يدي واحد ده وده كي كعاية المه ساسها ها سوف وين أقدر يقفور له غير الله هدو دانو صح أما هذاي ناقت هيدي يدو ناقو يروح واو وين بدأ عذابه عايز مركا anyway أو أبدا شكا يا ورد زين سيني والله رنت عورت وحكى هذا شو حكى هذا الشيء وحوى علمي قصبان أبا هنعي ما قرأت صومالي هذا النهاي رنت نوانا صومالي ملك سي تشوغان anywhere الدون كصومالي كالسوني ذا المها ودساء برا هنا وهو الرساب برتين هالنقضو إنا نددك المها هذا الكلاوين إنا نهذا الكلاوين ساسي كوكوريان ريمركو أفرتن قارو صدن قارو لباتن قارو المطر بيضلو نقنية الم بلا آذن كحشميو نقنية أدوك ميل فستون مرو وناجي سولتكيا وحي الوسو تربية دي لكن المها هذا تقال يفايلا يقوب يلنجد والله ما شاء الله واحد يأذو في عنا غير الله كهلي ولا شيء غالي لكن دتك قاركر أمم مغضان ماشة كوميونتي يعني بدنا أكون مشغولة ضد مركا فارا صار نوح صار أمم وقنا ماشة كبيحة قاركرت بناء دنك وحافي عن بدنا نوع ها بدنا نوع أركي قرآن كأيد لغير وحاجرته مركي قرآن ك أو الحال دكان سنة شبهها وحاركي سا علماء ماشة جوكتو دتك وعدينا يسوا دكها وعد الله دكان دبونا يسوا waxda ama wajiraan ba dhigta la isku saara waa la hadla marka hadana qoraalkii qox hawso dhan waa akhriyo waa la socdaa wiilkiis la hadlayseen adaba sheegay ba qof hadalka u dheg dhugayso qof waxa arkaysa dhahayso gabadha jacelahay jacaylkaasaan ku tixgeli kara gurdona ahay saa wax ku raadi kara marka weygaas wadoorin loo maro leey marka ma qoraalku ku soo qora adigana weygaas waxa ka hadlaysa ma aha weyga ka hadlaysa ina dhigan sidoo ma baa xoohay dhigta ma bal raacsho ha sharci waa sax marka walaal wax aad u fiican beenama aorto qofta xumaanka ka hadlayso xumaanta bulshada inuu soo jiiday rabta laakiin ilaahay naga dhigtan naga xiraaleenahay hadda buurihan sida dagaalka uu jigjiga ka bilowday baraha bulshada waxa aad ugu soo bataba Soomaali maadi oo hay iska dhig Soomaali iska dhigayso oromo metelayso oo aniga oromo ahay waan ogahay way metelayaan ha oromo ahay qof moogna ma jirto luqadda sida arbanaan boo waa xawaay la fahma lahajada la fahma Soomaali noo qofto bar karta wad fahmi sayn ha qof qofka ha qofka af Soomaali waa bar karaa jas laakin lahajada iyo la qabashada iyo erayaana qofka uuna bar karin oo dadka Soomaaliga xataa hooyo Soomaalida iyo abba Soomaali iska dhalan qaar kor uuna fahansanayn ayaa qofki ku hadla aad xataa dadka Soomaaliga laga helaa marka barnaamijshaas aad noo soo baxay dunidan Soomaalidu waa dad hawl badan ha dunidan horta kama jiraan aniga hadda waxa jooga kula hadlaa dalka koonfur afrika erigi igu xanuunka badnay oo wiligay qalbigayga tirmeen wuxuu ahaay
قف إسك أبسن ده كرت صومال الجوع أبسن أنا يوحى لي رما يقانين لكن قف إسك أبسن ده كان ده قربها جوا يقانين أو كمبرة أم على قو حرب إسك أبسن أمالين دكان أنا كشغنا أي مدي قف كوا حب رام شو كصاد عن مارك حوا هاي أي دراجة أبسن تاي مسك حضارة وحرة دسا دكان كوا أي مدي وإلا شك استو حور أديك ماشي أنا جوكتا صومال أتها وشغيس تويسا دلكي دجالة كجرا يا نوصل قشي dalkaaga maxaa waa dagaalka ka jira ma wadan shisheey ku soo duulay soo saadibku u jiraa sax wax dal shisheeyan uu soo duulnaa yare anaga qabiil qabiil nafta soo siibnay qabiil maxaa isugu dilaysiinoo yiri wadanka haddii dal shisheey uu ku soo duulo ku jira naftada ku dhameey ku leeyahay waa nin gaal ah oo cabsan oo qamra cabsan oo wuxuu yahay aan jirin oo hadda Soomaali briga diday wadankan laba nin lagu dilo Soomaali cawaanta dad nagar ma isalay ninka awaan lagu tilmaamo waa nin meesha fikirkiisu gaarsan yahay adinka Soomaaliga dalkaas la leeyahay dalkaas ku leeyahay la wada leeyahay adinka xawaay maxaa idinka qaldan waa nin taagan oo hadana cabsan oo maskaxdiisa taamahayn marka ka waran ninki Soomaalida oo diinta Islaamka lagu dhalay oo akhlaaq lagu soo dhalay oo hadana qabiil isku dilay oo qabiil u safana sax marka walaal horta Soomaalida Ilaahay horta barnaamijka hadda ka hadlayso ugu dambeeyay oo ciyaalka la geeynaayo iskuulka ayagoo yaro bal faylan yaraanti ba ka soo bilaabtay waatay ka hadlay 5 sano 4 sano ha meeshaas oo ka soo bilowda halkaas ka soo cunuga saaka cunuga Soomaali hadda saaka matalan saaka dugsi aaday amba iskuul u aaday birgo dhama wax soo dhigana 10 soo dhigana wax soo baranay sax oo 10 soo baranay wax soo baranay marka guriga yimaado markii niyada loo dhisa la rabo laga hortago buuga laga qabto aan baaxo ay kitaabka laga qabto la soo dhaweeyo la niyad gelsho ula laga hortagaa macallinka biri maxaa saan waa dugsi maxaa waa u seegta macallinka ay soo qaylada laga hortagaa qofkii qaylada markii laga hortago waa culooba asiga dhamaay wuxuu noqonaa horta inuu la safto dadka xumaay sax waan maanta si kordhay marka barnaamijka aad u fiican waayay marka wallahi aniga midda biryaan hadda biriga waxaa xawahay waxaa horta barnaamijkana waxaan aad uga fiirsan sida barnaamijka dadka hadda biriga dowlad ku dhashay dadka hadda biriga madaxda Soomaaliya ka aanba gobolada ka waa dad ido dowlad wadanka ka jiranta kala dambeyn magaca qabiil leh oo na jirin oo maxamed siyaad bare oo baabashay dad dhashay buuxa ayaa biriga madax ka dalka Soomaaliya amba gobol ha ka ahaadaana amba oo dowladda dhexe ha ka ah hadda fiirsidna erag uma fiirsado aan hadda dowladda Soomaaliya hadda xaaladan waxa ku arkay qoraal la soo qoray oo hadda qaarkiis bulshadu isku mid ma aanan been ahayn erag ay leedahay dowladda uma fiirsato marka shacabkiina waxa u horseeday dadka madaxdu ah oo ka sarri oo nooga duqsano naga weeyal arag ah oo dunida nooga soo riyay ah bulshada haddana barnaamijka u sii jiida hadda maanta waxa isku dhacsan dowladda Kanada dowladda Soomaaliya dowladda Kanada xariga u jirtay dowladda Saudi la saftaa lagu leeyahay maxay kala safanaysaa maya dowladaha kama bixi karna hawlahooda walaalo een qolyo kala halkan waxay leeyahay insha Allah dowlad raas soo qabay ayagana binaadan waa kala soo dugan fikir kor aragna ayagana waad ku mahadsantay walaalo thank you so much كوشنا عندنا صعب بصورة كوش إن كانوا حمل يعني وسكي جدا كم رد وسكي جدا كتماش وهو كده قالوا مال إني يعني ويا دي ما صعب بصورة ما يصور طيب كم رد عنك كده أوكي طالما صدي بيجي تاي ما قاني شو كان تايم خانة يجي يا كايس very late very late hablaa waxaan u sheegayaa facebook ama moqtay live ka dadku weyn soo galayaan way si dhacayaan mar dhaweyd arin waxaan ka san qadhinayay hadal waa soo dhameeyay hadalka waan idin kala reebayaa anigu wantaay bisoo wada xawili karo ana waxa ay ruuxi salaay idin keenayaa markaan ta chance ki helo wad fiinta soomaaha hablaa waxaan u sheegayaa meel kasta ay joogan facebook geega igaan soo dhigayaa dukaan jarmal ku yaala baajira abaayado aad u qurxa badan iyo kareemiyo runtii aan wajigaaga qayiraynin kaa daba imanaynin naturala quruxdaada soo saaraya
on chemical hain kuna adaynaynin oo chas kalar kilay ku dhaliyay uun ka ilaalinaya damage iyo waxyaabaha hugufka sare soo gaara hadda abaayadanan xiranahay dukaankaasi ka timi baytarigaygu waa dhif ee dukaankaasi ka timi ee barafunadii qaaliga ahaa ee Paris lagu sameeyay saliidoodii iyagu cataray yar laga soo dhigay iyo qaar kale oo badan boorsooyin muxuu aha abaayado runtii casri ah inaan wali arkin maybe one day ba soo xidhan doonaa oo macal boorso wadata abaayad mid arti boorso wadata een leggings surwaalada jirka ku dhigan wadata qof waxba uma baahnaba wuxuu u baahay abaayad waxay wadataa dharkii hoos laga xidhanayay waxay wadataa boorsadii u ekayd ee match garaynaysay dukaan Germany ku yaalla weeyaan أربعة ثمانية. جزاك الله خير. أنت يا عيدو حلي جزاك الله خير. إن جزاك الله بان لي جزاك الله خير مرايا. جزاك الله إلهي بكعب المريني. أنا ضدك عيد ما ما حوية وضد. أيجا يسوق الشيء وحيد. مركا anyway إن عبايدو رنتي عصرية وقرح بدن. وضل بنيسا تلفن وحنا كسر دشين دونا حاجة صرت. إن دكانك مجي عيسى. تلفن نمبر که این انت دکان تهی سطح این فیسبوک یا دسکرین شات بکه قاضیا سعی صورهانان کل چینی هستی هبلو ارگریان و دلبنیسین هرگاه سالی دنکس صد ریا اون تی و عباید آد و قرح بدن very beautiful علاوه و حیسا high quality و حالا ده نصر استایل ها نصر استایلز و حساس و ها دکو سوق ریا باید سوره داده این برادرتی قار ای هیسو تلفن نمبر که ادرس که چرم کوکیه ل. باید دن حیرانه ها کمی داره. باید دن حیرانه های تو که کسی کتیمی کنی. It's very beautiful. لکی کوه کلاکسی دارن. و هبل هر لحظه یا ویلاش من تو میدی سو شکنی هد و women talk ویان women type. یا اسکرا که یه چوگی دو کو. لکی سه هبل هر لحظه یا. این کرمیانی دن عداینی. ويا هدي كريمكو عدية وكذا بيمنايا هبلو تركينا عدينينا كريمي يروح يسكتشرا وحبكو يلين لكن داشية كنا قرحنا يا كل كعك صوصارية لكن بحالها تتكا كريمي تتكا عدية مركرو كو عصينا يا وكو عدينا يا وكو عصينا يا حتى وكو عدين تكو عدية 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 مرهنا كو عصانا يصير صنبب نقول يسويا هبلو حاركين سي سو عدينيين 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 وان كان نحي ولا الله واتشع لهاي وان كان نحي هايس عدينينا ولي بها بلها سوماليه تشوغا قرح من بات تشوغتين قرح داس والله اسكين كنصر بين كل عيو وايو قرح دان عركي ما يستعماشين صنبلا وكوحلا دهو ان وما يبضنين رونتي ان كرامياد قرح دي دين كعلينا يا انتو دبضان مي هايستان بلغي ما عمو مقرانيان ما يبينو قاري هادا لكن توتو سبين كي مران تيجي وحنا ركي والله إن هبلا سيسو عدين قربها بويتشو يعني سيسو عديني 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 باي هل قاسو حين نقطوع عصاتي صنبب بعد مودة صنبب لا بدع ويو سكين كانوا وصدح مقاربينو لأن هو three layers صدح مقاربينو لأن هاي مقار كي هو والسيبي رع سيدا ماسك مارت سو محب العصو مقار كي كلا والسيبي كيس الدحاضو او يا يا او لا هيلب كي ما تقصعته هيلب كي ما ارتع عصانك وحكيني هو هيلب كي باسودو هيلب كي باسودو عصانك انا دي شرحية هيلب كي با بنانك يا لا واي مقار ما هيستو هيلب كي لبدا ساعة ساعة كليس هبلها سوان كنحا هاي ساعة ديننا سكين كنصر باكو قد عيا وحان اركي انان ساعة ديسي آد شو عبد يسي؟ إنن تاسي ناتشرالي ويقروح بنيت. آد بيقروح بنيت. ولي واحد كو قروح بنيت كلر كإلهي سيجي. إنن تي يوم حارك صنبب وإجا. هذا إيش عبد يسي عبد يسي عبد يسي. I swear يدو شيء تينك يدو حلينا خل عقب ضم كوب بحسي. إن نرقم حواها عوا ما رب ذا بنجلي عوا. هليكوبتر روح وطاع. شكله هليكوبتر كيج وحويا. شكله عوا ضو سكه هليكوبتر عمل. عوا للعن. si dhinac marba dhinac baan idinka ka imanaya
waxyaabo muhiim ah idiin sheegayaa, laakiin waa toobigii aan islahayn bacaawisa ee madaxiisa uu soo geliyey iskuud inaan wax isku keen dhexdhigo. Marka inantaa markaan soo weegay waxaan idhi allah heblaayo sida horey ku qurux badnayd. Anigu dadka kuma qarxiyo, qof markuu hortaagan yahay qofka markaan aqaanayo waan ka xishoodaa, dadka dareenkoodaan ilaaliyaa, dadka qalbigoodaan ilaaliyaa. Inantani waxaan ka baqaa inuu qofku ka xumaado, waan u sheegi lahaa, waan jeclaan lahaa inaan u sheego. Runtii qaarkood aan aad ugu kalsoonahayna waan idhahdaa naa kalarkaagi baad iblaayo wallahi aad ugu qurux badan, kalarkaagi aan bedelin baan dhaa. Marka anigu kareemyadana walaal idiin sheegayo waa kareemyo ku cadaynaynin, kuma cadaynayaan, cadayn uma baahnidin. Hablaha soomaaliya idinkaa qurux badan, just kalarkaaga kareemyo ka ilaaliya damageka. Sidii aad u dhalatay, kalarkaad ku dhalatay unbad ahaanaysaa, laakiin kalarkaagii baa soo baxaya. Laakiin kareemyo la isku cadeeyo idinkuma yeedhiyo. Wax la isku cadeeyo maba qurux badnaba, la iscadaynina. Waxaa haysatiin kalar dahabiya, haysatiin dahab, waa gold dahabkiinu, kalarkiinu waa gold. Marka kalarkiina dahabka ah dambas ha ka dhiginina, fadlan dambas ha ka dhiginina, kalarkii dahabka ah please. Hablihiina si fiicanba waa qurux badan tii, anu ina soomaaliyeed oo fool xun maan arkin. Hablahan iscadayn wallahi waa jeclay kalarkooda qurux. I respect them, I salute them. Yeah? Marka ha iscadayninina, aniguna wax aa isku cadaynaysiin idinkuma yeedhiya. Taas way hadalka ku keenay. Anigu hablaha against kuma yihi, waan jeclahay hablu aniga iga mid yihiin. Waxa weeye waa walaalahay raggii.